qorsooyacay qorsooyacay warniyo waa la yaabanyay waryaah waa la yaabanyay sooyacsooyacsooyac wax weyn baa arrin weyn baa dhacday caawa arrin weyn baa dhacday nin baa naagtiisi ay xiliyaha ka gubtay ninki waa serios magaalo halkana ayuu magaraansaay meeshan aan deganay guriga naga soo horjeeduu degan yahay ilaa hadda buuq baa ka jira meesha oo bal sooyac sooyacn gabadha qabiilkeediiba iminka lay sheegay marka waxaan rabaa warbixin yar inaad oo degdegay la wadaago subxaan allah subxaan allah wallaahi dumarkii way soo qaateen warniyo dumarkii soomaaliyeed in la guursado ma habaniyo ma waxaad aragtay gabadh ninkeeda xiniyaha warniyo wax badan ma sheegi karo wallahi war sii sheergaray barnaamijka waa sii gudbiya war aruna gool aad baan ku salaamaya aruna gool war asxaab badan baa meesha igu jirta hayaay dumar badan baa meesha igu jira dumarkan badan niyo waa inaan kala sifeeyaa waayo dumarka wax gubaya horta anigu wejigooda waan aqaanaa naagtaas caawa ninkeedii xiniyaha ay ka gubtay waryaalay ama soo dhawaada soo dhawaada ama soo dhawaada niyo soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada war weyn baa dhacay caawa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun warbi bal sii sheergareeya sii gudbiya aamina aad baan ku salaamayaa bashiir waan ku salaamayaa warya bashiirow sheergaree tuugiyo xumee garxajis waa bal sii sheergareeya aniga kanna muxuu iga soo garaaday war arrin weyn baa dhacday caawa subxaan allah subxaan allah war ismaaciil aad baan ku salaamaya ismaaciil waan ku salaamaya bal sheergareeya okay naagta niyo caawa ninkeeda xiniyaha ka gubtay horta niyo wax de horta niyo si waxa lama afka laguma ballaarin karo sababta ninka ay xiniyaha ugu gubtay baa sheegaya caawa naagtaasi cidda ay tahay iyo meesha ay waa waxa weye bashiir wuxuu waa xaggee waa guriga naga sii jeeda weyn waa guriga iga sii jeeda ninkeedu naag kaluu maalin dhaweyto guursaday soo mad garan naagtana way umushay naagta hadday umusho maxaa laga dul qabanayaa naagta hadday umusho idinkaan idiin dhiibay naagtaadu hadday umusho meed dul joogaysaa bashiirow iyo ismaaciilo meed dul joogaysaa sii gudbiya barnaamij sii shakiree waxa weeye waan soo daynayaa wallaahi billaahi tallaahi waa naxdin wallahi subxaana allah ninku wuu hurday mar dhaweyto aad baan ku salaamayaa waa nin rugi wayn bay daawanaya niyo xuseen aad baan ku salaamaya xuseen yuusuf cadde kulmihi waaweynaa bay daawanaya waa ninkani soo garaacayo adeer kuma garanayo nin baa caawa dhay qasbay le miyaari garanay adeerkaabaanay waa rood naga tagniy adeerkiina ma tiidi ruuxan muxuu aha xawayaanka waa niyo arrintan baa caawa ka seexan waaye subxaana allah subxaana allah wallaahi billaahi tallaahi dumarkii soomaaliyeed war maali dhowitaan arkayay nin maraykan joogo wadaado miskiina oo sanka wax kaga jiraan oo sanka ay sayloon kaga jiraan horta sii gudbiya barnaamijka caadi maana fadhiisanaya nin baa wuxuu kuleeyay caadi ufadhiisa caadi maana fadhiisanaya saa caadi maana fadhiisanaya sii gudbiya barnaamijka waan bilaabayaa wallaahi billaahi tallaahi arrinta noocan oo kale ah caawa waxa weeye waa murugo weyn weyn murugo weyn weyn ismaaciil aad baan ku salaamaya adigana soo mad garan caadi maana fadhiisanaya sii shargaraya sii shargaraya isgaarsiiya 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 naagtan iyo sawirkeeda inaan soo saaro weyn dad baa hadho odhan doona qabiil baad ku meeraysanaysaa iyo baryahan iyo hawiya waxaya haystaan ma taqaana qoladan hawiye inaan necbay bay u haystaan war anugu hawiye ma necbin iyo waryaalahayn hawiye horta markiiba soo boodaya odhanaya gabadha maxaa adigu aad ku leedahay caanka noocaas gabadha qabiilkeeda waa sheegaya aad baan ku salaamaya waad salaamaya sii shargareen walaal waa waa sharab waa sharab wallahi waa waxa weye waa energy baan cabaya waxaan cabayaa waa energy dumarkii niyow waxaan ka sii noqday bal iikaadii horta waaye bal lifekan ka baxee ninkaa soo gar halkan igala hadlayo waan kuula soo hadlaya inaad iikaadi bal iikaadi hadda halkan aad ka daawanaysa okay waa bal soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada barnaamijkana sii gudbiya waxaan rabaa inaan si dar ilaahay uga hadla arrintan muhanad adna aad baan ku salaamay mahadna cala cali cabdiruus war dad badanba meesha igu jira waa dadkan o dhan ma saaxiibaan asad idaa jaa midnimo waryaaha wariyihi weynaa ee turkiya u baxsaday asadow turkiyaad u baxsatay baa ladhaho dee nin walba iminka fiisu raadinaya qoladii dowlad deegaankuna fiisun bay raadinayaan turkiya dhalinyartii hargeyso joogteena iyaguna fiisun bay raadinayaan ma ogti waxa weeye waa fiisa turkiya anigu turkigan iyo waxaan beri hore aan kasoo qalinjibay beri hore waa nigu gabadha sawirkeedaana tusi doonaa qaar baa odhan doonaa hawiye aad u jeedaa iyo wallaahi hawiye yaa ilaahay yaqaanan iyo naagtan iyo ninkeeda gubtay xiniya wallaahi billaahi tallaahi meel la iska gubo meelaha ku xun
حنيها حنيها دب لقى سالو بن مغرج سبحان الله سبحان الله ورا ما مغلي سانيه ما مغلي سانيه وفيسبوك كم صار قال لايف فيسبوك قال لايف كم صار قاله and why you مقرن ساي بيتشيو حسن كم صار قال لايف كاب بس يقول لي برامج هو يدكي وحي وضع بحسن يعني تركيا تركيا يدكي وضع بحسن يعني أرواني ذكوري شقتها شقتها هرقيسي إنما ذا تشوجو والله بالله تلاه كشقتها تركيا تجا صار مقرن حتى أرضي الدولة ديجان كإن مقرن ساي الدولة ده هي ستي الباسبور كي توبيان كهاي استبا أي تركيا ويا عيف حماش الدنيا برامج كون بلابيا قبل ده واحد ربع صور كي ده ينادي تصو يصور كهادان تصور مدي باكيم من دوتة سلو وصور كهادان تصور تصور مدي باكيم من دوتة سيشر غريب برامج كأدب كوس رامي مهند يو ده كم ناس يك سلامي يبرا سلامي شو ما يسرى ما يسرى ما حاتر وين أنت وا وعلي سلامان ميمي علي سلامان ما علي سلامان ناكتو حقبت علي سلامان ما هي كذي بالبرامج يسوق بيه ورهن هاد ليست وردارات كحمة جبان ناقها الدارات حمم الجبان صوم قر ناقها درت نوح حمم الجبان ريرك وح الجبان شيء يعو ريرك وح الجبان إنكاري كل عظي إنا لله وإنا والله بالله إلا حد أيوب بليس كتاجي مش ركور صوم قر نينك الصدوق قيلي قيلاته كله في طيبان يا بعو نينك عصو قيلة أدمك وسلام الله السلام يا شارع عنك سلام يا وروح دتك المحان نبهان نبهان كلي والنبهان حاتري ربوط بفوق صعداء ويجي ربوط يا مركا يجي ربوط يا دم وحي ربوط يا دم رهير كلام إلا أنا أقول رهيره هم كلام شيء جاي رهيره هو كفصل عاو شيء رهيره هم مقرصة وحجبه دم مركا وحجبه وشيء عاو إن أنا عمر لو يتم بان مقرصة مقلة قيلة ده من كم مركا ناقتا قبل بقول لجورس دي إن دبعت هذا شفته حوي إني ودم مركي مركا لجورس ده ninkii ilaahay baa waxa ninka afar bunniyi dumaro ninkii ilaahay wallahi afar buu bunniyi afar soomaad garan na tu suurka mawlido new haye digisho asadow gabadhaas quruxday leedahay in ninkeeda caawo sidoo u gubtay wallahi waa wax la yaabo wallahi subhanallah inaan suurkeeda dadka la wadaago ma ribin suurkeeda inaan dadka la wadaago ma مرحبين رادن كسلام يا قبل عشان قب دغبة وياي كسلام يا في كوني وكسلام يا هذا ريبوت كي جدا ريبوت كي جدا ماشان كم صار قلوا حي ماشان الله يفكم صار قلي ريبوت كهلي جدا سمعت قرن مهارتنا حتى اسكح الآن يا يذكر قصليني هرت النجيس قارب واحد لين نكهة الريبوت ورماشان مهارتنا حتى اسكح الآن أدر مهارتنا يحويه ومهارتنا تتك كفر حسا تتك استرسك هاي كقصليسا دكتور وحوي أروح عن إني هاي محا دكتور حبيب نيجي كويا اللي مقدش محا دكتور حبيب وكلام إني هاي بركات يا رمهرد الشتاء سيقد بي برامجك صور كالي يقول شيء إذا والله وانت إنا نتسوين ذاك حانو قرن يعني يوم حانو قرن يعني يوم حاجة قال إني يوم حاجة قال قبرنا سوق واتن قبرنا سوق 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 واتن واتن صور هذه ما بعرف إيش قال نهار طبعا حد يشي غيّا waxaan ii sheegayaa family gani wa family markaysan waxa facebook geed markaysan facebook gaasi macallade facebook ga imika raadiye raadiye markaysan warnikii weediinay sawirka soo asad muhiin war asad wataa markaysan wataas inkaari kugu dhacday wax hadhowna wax la leey waa naag Soomaaliyeed weyn wallahi billahi tallahi in bari hore ku faray adigahay bari hore inuu ku faray wallahi ninkaas war ninkani uu shaqeyn jiray ninka wax ka shaqo badan waligaa uma arag message-kaas ku arki jiray waa naagtan iyo taas facebook-gaas ay leedahay magaceeda waxa la raadaa idil baala idil taas balaayo kula idil shaati taas markasan hatta facebook-geeda balaad u gala aad u gala waxaad arkaysan sawiradii oo magaran saayay ninka ay kula jirto naagta ilaahay baan ku dhashay saay suu qaawisay ma in la sii qabaaba balaay balaay intellect timuhu qawin baa guru timuhu qawin timaha qawin saasi ku soo galeysa marka magaran saay sawirkaasi miyad aragtay horta dhigaysay mid aan ii sheegay war habluu soo ku xishoon jiray soma anuu waxa soo gaari nin odayaan ay moogti waxan soo gaari gabadhu markay sheeha cabto la yiraahdo
قبرنا حديم على الأرض يدو شاه عبيسة هبلاي شاه عبيسة يد عبي هنجرت عب عبي هنجرت عبي هنجرت هبلاي شاه عبيسة أيوة والله عبي هنجرت هبلاي ويقاون تهال كاسة هبلاي هذا الكذا لما قلابة مع عبي هنجرت واحد ناقتي تهال لك ناقتي سقبتين كذي ناقتي سويا ناقتي ويا قبيل بربطان قبيل كذا يمكن شيء وشيء وتس عاد ما ركتان والعاد ما ركتان وتس سودويسك وانا ناقي مسجل ويا ناقتن واحد ومالين يا وا إلا كنت تشير كما يرد كنت تشير والله هناك يرد يمشي دادي دو كاسو تشير عاد بالوقع وتس يمشي وتشير هو محو كان محو صغري إيه هذا منكم وين محو الله صو مقرنس وغير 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 والله هنا عاو بولس كده من بسوق سوق سوق قبل سوق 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 وحوي وتس إذل محل لو قدرة ورني وإذا اللي جيسه وكان موقع يدي جيسته وكان فيسبوك هذا إما كجلا أنا هذا بيني كم بيسان فيسبوك هذا إما كجلا ناقتني عاو وحن كوري نك هذه أو مقرص هاي ناكل ورطة نكني الله صعدا ناقتني أو ناقين على فيسبوك إله ما قلنا صور كنوع عاصم صور سعر نيسا صور كنوع عاصم ناق صور سعر نيسا ما الله قبي كرام سلام ما قبي كرام وردو مركو يقول الله هذا هبلية شاه عبتها شاه مع مدورك بعبترين ومي عب ترين مقران ساي سناب شات يو قاوينتن يو عود كيدا قبرنا عود كيدا أيان المغرب ترين دمر كيهرا ويكو ترى فيسبوك دمر كيهرا ويكو ترى بلوك هسا هبلها ماشى يقدر داون هي إنن قل أوصو تمن قاون هلا قصوها دمركيس مدو وارن ما هاني ناق مدو حساقري أسدو حساقري واسجست ييرس بساقري ولا حدن شر والله بين ما سيجي ما فيها وأيو وشي إذا كدري مسدي واحد ويانا وما جران كرا نوحن ميك أب كرا ما كلا قانو موقت مركي رنق غربة ما جران ساي ورنق غربة داد مركي بسوا صاري وتس إذا الوحى اللي هذا إذا محمد بالا لا والله وتس ده فيسبوك إذا أنت سبي وطني وطن ما تقولي ماذا العادي وركي هرس الشيء كذا أنت كنا عيا وطن and كليب كان and وعي برامج كان سوقت بيو صور صورت برامج كل شيء وحوي aan caawo mar dhawayto ayaa waxan ka hadlayeen soo bustigareeyay wiil maxamed la yiraahdo jira oo mareykan jooga wiilkaas waxa weeye saa maqlay een nin mahawiya talo arwaan wiilka magar ninka wadaadka qolama weeyeen qoladiisa soo qora ninka wadaadka ee sanka wax kaga jiraan ee dhibaateysan ee naagtiisu magaran saayay dhibaateysay ii soo qora qabiilkiisa soo qora سوق ربنا قبل كيس هذا كقرنية أنا أدري لا هلا عاوي بالله هنك عاوي ما بتر هذا هوية مية مهوية مي هوية ما هوية ما نك عصو حوية مقران ساي متشرتين ويا وما متشرتين بان فليا متشرتين نوي فكسي بان فليا وما متشرتين ير كاموشي قرن مينا متشرتين عيدا سكبتين وعي وحوية هذا موضوع عن رأينا كله ما تشرتين بالله صغري ما تشرتين ما تشرتين يو كسيدي ما تشرتين وبلدين ما تشرتين ويبدين يا ما هو كسيه هاي إيه ها نيو ما تشرتين كن يرنا الله مكلا قرن يعني واه هو إسك كده هي عنيه ما ها ما تشرتين إمام شكيب صحة قبل داس صغرتي قبل داس صغرتي ولا قلدي زبل صور راعي صور راعي قلدي زبل نكاس الربع إن هلا قضاء كده هذا ورث نيو أنا قبيل كيو حاس مدن أيو نكاس وإمام ويان مريكم بتشوجا gabadha ninkeedu gubtay arinta soo dhacdayna waan idii sheegi doonaa waa OG bu soo qoray oo ogaadeen mi ogaadeen ma ogaadeen ma ogaadeen wallahi inaan nahay saan anigu aaminsan wadaadka waxa sheegaya sanku wax kaga jiraan in imi ka soo dhigeynayo waa reer guuleed maxay reer guuleed ku hayo ogaadeen baa la soo qoraya aniga ma ogaadeen ba qof kale hadduu soo qoro ogaadeen waa ogaadeen ninkaas markaa asad baa soo qoray ما تشرتين بسوق ري وعي وارد جيستا نيون كاسي هرتا قبيل كدونا هذا ويل كاسوا ويل مقرس هاي اللي يدي إمام بوها مقعيسا ما محمد شكيب بارا مثلا شكيب مع مقعيسا صفة عنو صحي مايو أذوب محمد بن بار ما شو قرن يا شكيب نوانك نينكاس قبل دي سادي بعد تلاس أوكي ميل كلام ليف كتحي ما كان كلام الله ده ده الله يفكرني كتاب أنا ملاينيا أنا والله يفكر يقوى كنون ممكن ميرا كلام الله يفكر كاهي وحكي بتشيران كوا كلا
meelaha leefka kala aan ka hayo waxba kama jiraan way ninkaasi Mareykan buu ku nool yahay anuu aqoon wallahi u malihi caawa waxa soo qoray ninkaas waa in magaraansa ay la caawiya goofan baa loo furay naagtiisa dhibaataysay Mareykannan iyo dumarkii joogay way kibreen baan ku dumarka qaarna way fiican yihiin waa gubgub dhashay oo caruurtooda iyo reerkooda ay haystaan qaarna waxa loogu sheekeeyey waxa la dhaa gender balance naadiintu ma ogola gender balance waxa la dhaa ninkaaga nabigu sallallahu calayhi wasallam dumar way dhageystay imika idinka ay daawanay dhageystay waxa uu yiri haddii aan cid amri lahaa inay cid sujuudo hadba dhageysta xadiiska dhageysta sujuud baa laga hadlayaa sujuud haddii wuxuu yiri cid aan amri lahaa inay cid sujuudo gabadha ayaa ninkeeda waxa ninka la dhaahdaa wax fudud baa haysta waxa ninka la dhaa inaan rag la dhaahdo libaax inaan rag la dhaahdo wax fudud baa dumar u haysta ma garatay waana sababta caawa igu kaliftay inaan arrinta ka hadlan gabadhan bal ninkeedii bay xiniyaha ka gubisaa kor bal xiniyaha ilaahay jirta war waxaan iimaanka alla kaa qaad iimaanka alla kaa qaad wallahi taa in la habaaro weyn waxa weeye gabadhu ninkeeda horta jannada gabadhu waa ninka gabadha mida wuxuu leeyahay soo qabo miyaa la soo qabtaa niyo waa life quality joojiyay soo qabashada niyo whatsappki waxaa dan furay waa caadi whatsappka waan qori doonaa hadaa rabtaan whatsappka inaad kala qayb qaadataan whatsappka waan soo qori doonaa hadaa rabtaan inaad kala qayb qaadataan linkaadi markaa gabadhu jannada ay magaraasahay horta ninkaaga jannada lagu galaa anigu yacni dumarka xaqooda ma yasayo mana lihiin magaraasahay dumarka dumarka qurada dumarka luftooda jannada lagu galaa laakiin jannada saxdii waa ta ninka adigu ninkaaga ayaa janna ama jannaad ka heli ama naar baad ku geli doontaa soo ma garan xuquuqdii ragga waa la dayacay baan ku caawa xiniyo buurkaan u hadlaya caawa xiniyo buurka weligooda maan hadlay habeen walba raggaasaan dhahdaa raggaan ku dheganay waxa weeye ragga ama waa jannadaadii ama waa naartaadii adbo kolliba waasaad ka dhigato waxa weeye ninkaa wadaadka ah gabadhu nabiguna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam haddaan cid amri lahaa inay cid u sujuudo gabadha ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo hadda waa sujuudi halkaa ayaa loo dhigaa soo ilaahayun maaha de ilaahay halkaa loo dhigayey ayaa haddana waxa la leeyahay haddii cid la amri lahaa sujuuda marka rabbi laga yimaado yaa loo sujuudi lahaa marka nabigu soo sheegay yaa loo sujuudi lahaa sheega de sheega abal dumar soo qora gabadh geesiyaan rabaata wax rabaa dumar geesiyiinu soo qora waxaa soo qora xadiiskan aan sheegayo anuu sheeko ma sheegayo xadiis baan sheegayay xadiisku waa sadaas lagama hadli karo xadiiskaas waa saxeexayn ku jira gabadha ninka ayuu sujuudi lahay gabadhuna wallahi janna ma helayso ilaa ninkeedu raalli ka noqdo maaha ninkaaga waa inaad dhinac walba ka qanacsaa waa inaad quraac u samaysaa cunto u samaysaa wax walbuu samaysaa soo ma garan aabbaha hadduu ku dhaahdo halkaa tag uu ninkaagu ku dhaahdo ma tegi kartid iminka waxaa laga yaabaa hooyadaaba waxay kugu tiri arooskii ina heblaayo tag aabbahana wuxuu ku yihi arooskii ina heblaayo tag ninkaaguna wuxuu yihi arooska ha tegin keeba la dhegeysanaya noo sheega de anagan ilkaha nagu daawanne noo sheega soo qora keeba la dhegeysanaya hadduu kuraa ninkaagu meesha ha tegin aabbahaa hadduu maca kuraa tag ma tegeysa hooyadaa hadday ku taraa tag ma tegeysa yaad dhegeysanaysaa ninkaagaad dhegeysanaysaa war dumarkan diintiibay ciyaar ka dhigteen ba dumarkan soomaad gar naagtan baan markaa gelaya waxa weeye markaa ninkaa walaalkeena rag waa beenaalayaal bay soo qortay gabdeeqay raggu beenaayaal maaha u kaadinaadeen ragga ha ku dheerayn baa ku leeyahay ku dheerayn raggu waxa weeye dee qolooyinka aynu ka hadalnay musashaan iyo waxaa maahane ragga inta kale waa saxdii waaye gabadhan baan haddaba ka hadlaya mawduuceeda gabadhan iyo waa tan waxa weeye sawirkeeda waan tusay idil baa la dhahdaa faransiiska ku nooshahay ninkaas horta wiilkaas maxaa la dhaa shakiil maxamed iyo waxbaa la dhahdaa ninkaas markaaniyo goofan baa loo sameeyey goofanka ha laga qayb qaato hana la sheergareeyo niyow magaraan saahay sawirka iyo waxaan soo dhignay hala sheergareeyo dar ilaahay u sheergareeya yacni ninkaas sawiradiisa wixiisa sheergareeya si dadku ay lacag ugu soo diraan adugu haddaad lacag u diray dad baa lacag u diraye
horta qofku sadaqada inuu sheego ma sadaqadi sadaqada iska sheegin kubilihii anigu lacag baan ururinayaa anigu lacagna ma ururiyo waxaasna ma qabto goofan baa lagu soo qoray number baa lagu soo qoray haddii adigu aada magaraysaa dar ilaahay wax ugu dureyso ugu darto warkaa sumcadii adigu haddii aada wiilkaas wax u dirayso dar ilaahay ugu dar numberkiisu meeshu ku qoran yahay goofankiisu meel buu ku qoran yahay waxa weeye dadka wax ururiyo waxaas anigu meyhi waan soo qoray imika bejkan buu yaallaa facebookan meelo kalela bejis kale iyo waxna waan soo geliyey intaa yar u sameeya oo u magaraan saayey dadka sadaqada bixsanaya adigu haddaanad sadaqadii baxsanayn khayrka waxaad kaga qayb qaadataa inaad magaraan saayey la garab istaagto walaalka wixii aad u aada wadadii qowlan ficlan labadaba samayn wixii aad adigu aad samayn karto u samay ninkaas facebook guri maaha hadde meel dhibaatoon inaan habeen walba idiin sheegna maaha dhibaatada imika waxay igu kalifay inaan idiin sheego wax dhacay magaalada inbay ka dhaceen meesha guriga naga sii jeeday arrintan ka dhacday arrintan waan ka hadlaya marka laakiin wiilkaas shakiiba la yidhaahdo gabadhiisa magaraasa dhibaataysay xanuunka ku riday ilmihiisa ka qaadatay u diiday subxaana allah wallahi waan naxay wallahi wallahi wiilkaa aada iyo aad baan uga naxay inantiisa yarad baa macaan laga qaatay gabadhiisii gabadhiisi baa laga qaatay soo mad garan taniyo markaa dumarkii soomaaliyeed maxay gabadhan ugu soo qaban waayeen gabadhan ninka ilmihiisa qaadatay maxay ugu soo qaban waayeen dumarka maraykan jooga waxaan leeyahay waay dhegaysanaysaan way daawanaysaane aniga sariraha iga daawanine ninka wadaadka wuxuu qabta oo naagtan ka qabta naagtan ku kibraysa wadaadka ee dilaysa ee dhibaataynaysa ee garaacaysa wallaahi billaahi naagtu haddii ninkeeda disho janno weligeed urinmayso janno weligaa urinmaysa haddaad ninkaaga disho soo mad garan waxaaba nacadal qura ahba oo nebigu sallallahu calayhi wasallam sheegay ninku gabadhiisa hadduu firaashka habeenka ugu yeedho firaashka waa fahmaysaa soo ma war mayla socotaan mayla socotaan dadow mayla socotaan si fiican may maqlaysaan horta haddaad gabadhaada ku tiraahdo naa kaale waan kuu baahanay kaale kaale balaayo kugu dhacday kaale ya ood magaranaysaa shaydaanka ka naarsade oo tiraa waan kuu baahanay kaale adugu baahidaas baahidaa way iska fahmaysaan de waxa lama caddayn karee war ma fahantiin horta may fahantiin war waxaan idaawanaya ma doobabkiiba doobo doobo dhan baa idaawanaya gabadhaada haddaad u baahato fii kulli zamaani wa fii kulli makaani xataa iyadoo aroos joogta haddaad u baahato iyadoo aroos joogta haddaad u baahato oo tiraahdo naa kaalay fanta ku dush luweyde kaalay ii kaalay aroos bay joogtay siday u labisnayd baad ka heshay quruxdeedaad ka heshay waxaad tiri naabal iyara kaalay baad ku tiri way ku diiday maxaa ku dhacaya ii sheega soo qora soo qora bal maxaa ku dhacaya gabadhaas way ku diiday baa iyadoo aroos ka boodaysaad ku tiray kaalay baad ugu yeedhay way ku diiday maxaa ku dhacaya gabadhaas dhibaatada ku dhacaysa ma garanaysa nacdal baa ku dhacaysa malaa'igtoo dhan way nacdalaysaa xataa tusbix ilaa ay waabareysanayso marka waxa weeye waa hadduu firaashka ugu yeedho wadha firaashka yacni kaalayna waa saas leeg waa arrin halis weyn yacnii halkanaan waxaanaa sanaya noqotay meel baan tegayay iyo meel baan dawo socday iyo waxaas ma noqonayso saliid saytuuna acuudu billahi min ashaitaani rajiim way saliid saytuun kama sheekeynayne xadiis baa sheegaya anugu saliid saytuun iyo waxaas ninka ka sheekeeya u tegi doontaa gabadhaa xarago u qorantay xaragoy maad u kaadinaada xaragoy u kaadi waa degdegaysaa ee saliid iyo waxaan aad sheegayso garamayne saliid saytuuntin iyo waxaad ka hadlaysa garamayne okay marka waxa weeye niyow ninkaas dumarku ha ka soo qabtaan gabadhiisaas dhibaataysay magaraansaay ilmihiisina ka qaadatay waxa weeye dumarka marka laga gardarayna waa loo hadlayaa waxa kaloo jirta iyadana aan rabaa inaan sheego intaanan gabadhan iyo arrinteeda u gelin gabadh waxaa jirta iyaduna maraykan joogta gabadhaas waxa weeye fanaanad bay ahaan jirtay adigu waa fanaanad aan la aqoon weyn fanaanad way tahay shaydaanka iyo fanaaninimada iyo waxaasay ku dhex jirtaa magaceeda faadumaa lahaahdaa waa aragtay maafil ayaa media ku aragteen marka gabadhaasi waxay ka cabanaysaa gabadhaas waxay ka cabanaysaa iyaduna ninkeedi bay ka cabanaysaa ninkeedu markaas siday sheegtay waa nin ay soo dhoofisay waddanka keentay lacag badanna waxay tiri iga qaatay waxaana isqabnay bay tiri waxaan la yaabay 15 sano gabadha 15 sano aad qabtay 15 sano
immigrants ay war new haye life ka kasar wariya life ka meesha kale maxad soo gelinaysa life ka wariya kaaga giri kombe langaabki waxan langaab ka maxay daba dhiganiyo langaab ka tan dhakada ka culay nooga bax meesha wax weey en waxa weey markaas en ma life halkaan imi ka toos uga hay meelaha kale life ka hay kasoo bax dadba ugu shaqeysanayo life ka kalba meelaha geeyay marka gabadhaas waxay tiri niyo ninkay waxan ku lahaa en ila lacag badan bay ku leedahay say sheegtay $15,000 ninku waa reer burco iyaduna waa reer burco bariga burco ay labadoodu isleeyihiin ninka horta waxaan u sheegayaa in gabadhiisaas jecel gabadh waxay tiri ninkaasi ima furi karo bay tiri marka gabadhaas waa dumarkii marka guriga laga saarayo udub dhexaadka qabsan jiray waxaa jiri jirtay aad baan ku salaamayaa milgo warsame aad baan ku salaamayaa inantaasuna waa inan magaran saaye ma jartay ma hetelo inantaasuna aad baan ku salaamaya inaad wasalaamanti waaye dumar waxaa jiray marka la garaacayo macal guriga aan ka bixi jirino ragguba aanay tiirkay qabsan jireen baa tiirka gabadhaas waa gabadh waa dumarkii hore weyn waa dumarkii hore ee tiirka qabsan jiray waayo dumarkii hore furitaanka aad bay u necbahay maaha kuwan furitaanka markiiba waraaqda markay qaadato xafladda dhiganaysa maaha arrimaha inaan gala baabka qaar badan noocaasaa jira oo ku farxa furitaanka furitaankuna waxa weeye waa wax halisa weyn inta laga meermeeri karo waa laga meermeeraa furitaanka waayo shaydaanku biladda wuxuu siiyaa ninka shaydaanka labada qof kala fura ayuu biladda siiyaa biladda wuxuu shaydaanku siiyaa labada qof wax cidda kala furtuu siiyaa ibliisku badduu fadhiyaa baa badda marka shayaadiinta yaryare tira shayaadiinta u timaado mid wuxuu idhahdaa anugu laba reer baan isku diray anugu laba qabiil baan isku diray waxaasoo dhan ma dhegeysto dad baa islaayo oo ku dhintay maya buu dhaa maya shahaadadii cid waxaas ma siinayo geri koomba miyaan diina waay waan diinna geri koomba ayiidaa miya ku yihin waay waxa weeye marka waxa weeye markaas shaydaanku marka labada shaydaanka labada ninka iyo naagta kala fura ayuu shaydaanku bilad siiyaa may maqlaysaan horta war dadkan niyo maxaa ahay dadkan caajisiinteena daawanaya maxaa ahay sii gudiya barnaamijka maxaa gacmaha ida haysta sii sheergaraya barnaamijka naga sheergaraya an naagta ida tusnay gabadhan idin la leeyahay arrinteena aan gelayaa marka waxa weeye shaydaanku sidaas weeyaan wallaahi wuxuu ku farxaa magaraansa dhulbahantaatay walaal miya milgo warsame ma dhulbahantaad noqotay oo soodigii habeen nagula hama jeerteen baanay yaa ilaahay yaqaana meeshan iyo maxaa ahayn dadkana war waxa weeye dee dhulbahantii ma jeerteen baa iskumid noqdaan umalaynaya marka dhib ma laha walaal waa caadi caadi dhulbahantaataa tahay darawishtii baabaa tahayba ma jeerteen dhulbahantaa magaraansa ayay ka laandheeraysan marka arkaas halka iyada aas waa caadi ok waa dad dhulbahanta noqotay oo kaba sii wanaagsanba dee dhulbahantaa waa kala laandheeraysan baan karnaa mawduuc ayaana ka bixin haddaba mawduucyo badan baa wadaa eba horta ikaadiya waxa weeye barnaamijkan lifekan imiku toos yahay kanan ku jiraa meelaha kale lifeka laga shiday kuma jiraan waxaan markaa rabaa uga socdaa furitaanku horta raggu waa inay furitaanka iska ilaaliyaan gabadhan waxay tiri 15 sano yuu qabay ninkaas gabadh 15 sano la qabay oo iminka hooyo noqotay maamo noqotay in la fura waa qalad horta waa qalad weyn buu ku jira ninkaas ninkaas waxaan maqlay waa nin isaaq oo habar jecla ah war waad qaldantahay caruurtaada korso gabadhaadan quruxda badan hayso meel walba magaraansaaye kaa jecel gabadhu waxay taagan tahay ninkan ima furi karaba waa qisooyinka magaraansaaye facebooka ka taagan 2020 horta dumarkii saaso dumarku gabadhaa waa inay ku daydaan ninkaagu hadduu ku furo waxaa taraadaa ima furi kartid de kalarka ku dhe kalarka ima furi kartid marka waxa weeye gabadhaas waa gabadh ku dayasho mudan waxaana leenay garanaysaa ninkaaga inaad tiraahdo ima furi kartid waa sax waayo diintii baad garanaysaa xuquuqdii ninku ayaad garanaysaa jannada inaad ninkeedii janno gabadhaas ku raadinaysa jannada ka raadi ninkaaga ninkaaga ka raadi dumar ku dayda gabadha waaye intaasaan kaga baxaya marka gabadha iyo arrinteeda gabadhanaan ku noqonaya markaas gabadhan baan ku noqonaya mawduucaan usoo galay gabadhan usoo galay waayo ninkaas wadaadkaana ha loo caawiyo
oo niyow goofan baa loo furay goofankiisa haddii aanad adigu magaraansa lacag bixinayn dadka tus oo usii sheergare dadka la sii wadaag codkaaga lama maqlaya codkayga lama maqlaya miya dadkale maxaa niyo dhulbahaanti maxamuud saleebaan baa ka badan gabadhaas waxay tii dhulbahaanti maxamuud saleebaan baa ka dhib badan maxamuud saleebaan waa yadi maxamuud saleebaan kaa tigisa waayo no naa dhulbahaantaana waaqaana maxamuud saleebaan iyo xama aqaana maxamuud saleebaan maxay ma dhulbahaantaad leeday maxamuud saleebaan buu ka badan yahay yaa ilaahay aqaana min waxay kaasan bal fadhiisanaya suga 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 gabadha sawirkeeda waan tusaya waan la wadaagay qabiilkeedana waan sheegayaa caawa qabiilkeedu waa inay qabsadaan qabsadaan gabadhan waa ina qabsadaan niyo meeshana ka amaaniyo suga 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 ama suga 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 niyo xilliga maa dadka waa waan laba soo jeeday war waxaan lifekan aan iskaga baxo lifekan aan iskaga baxo niyo iskaga baxo meeshan life kuma haye war heedhaha maxaa tiraaday horta dadkii nin qabyaaladda ka hadlayo dhulbahaante waa daraawiish soo maad garan maxamuud saleebaanna waa jifo yaroo majeerteen ka mid ah un waxba ahayn oo tibcaana waa jifo yar oo majeerteen ka mid ah oo tibcaana cid taqaanaana ma jirto anigu beri dhowtaan majeerteen magaraan saaye maxamuud saleebaanka wallahi beri dhowtaan bartay ma fahanta maxamuud saleebaan waa dad dee walaya wa jiraan oo iminka dabrigaasaan bartay laakiin sidaa u sheegaysaan u buunbuuninaysaan maaha maxamuud saleebaan iyo hebel saleebaan iyo dhulbahaante weligiiba waa la yaqaana soomaad garan dhulbahaante ama ha noqdaan dad bilaa mowqafa ama ha noqdaan dad magaraan saaye aan khaatumo state aan magaraan saaye u wada dhammayn waxay doonaan ha noqdaan laakiin maxamuud saleebaan iyo dhulbahaante horta waa harti labaduba soo ma laakiin labada keebaa magaraan saaye la hor yaqaanay de waa dhulbahaante kii ugu laangaabsanaaba soo galay meesha kii ugu laangaabsanaaba soo galay meesha anigu ninkaa me reerkiisa iska deynaya waryaa kii waan laabaa soo galay maraykanka kuxunaan jiray waay waxa weeye markaas dhulbahaante iyo maxamuud saleebaan haynagu dawakhinin oo laba reero isku dhowo maahabe naalay axmed reerka la yidhaahdo waxaan maqli jiray 1900 goormaheed dee taariikhaha lagu dhigan jiray taariikhdii darawiishta maxamuud saleebaan darawiishta mii ku jiray waa maya darawiish may ahayn waa maya halkay markaa magac halkuu magac uga yimi maxamuud saleebaanka adii sheegaysa waa shalay tade waa shalay dhalay weeye shalay dhalay weeye ma fahanta maxamuud saleebaan danay balbalaarkaa lagu bartay ma fahanta wanu reerka ma jeerteen reerka maxamuud saleebaan inaan aada usii gala ma rabee ma iga daysaan inaad arahay horumarnane wanu iga daya maxamuud saleebaan kii waxaan odotaan inaan fataxaan ka baqanaya wallah maxamuud saleebaan baa cayn kara iyo magaraan saaye dhulbahaanta cayn kara hanaga xanaajinina dee hanaga xanaajinina waa ma dhulbahaanta iyo maxamuud saleebaan baa isbarbardhigaysaan ya waxaana maxaa niyo dadka maxaa dadka waala maxaa waaye war waxa weeye inaga daaya labada reer halkooda ku joojiya maxamuud saleebaan waa laf yar oo majeerteen ka mid a oo cid garanaysaaba aanay jirinba iminkaaba imankan sharooto loo samaynayaa maxamuud saleebaan ha la barto maxamuud saleebaan lama yaqaano waa reer yar oo ka kooban magaraan saayey 1000 qof xataa ma gaadhaan baa maqlay 1000 qof ma gaadhaan layla kasaha iminka ninkaasi ay la fii muurida walaa umahsantay eg layla kasaha uu yahay maxaa ninkii maxaa deeqoysoodkan iminka magaraan saayey hadlaya ariga wax iga sheegaya deeqoysood qabiilkiisa anugu runta marka laga hadlayo aanan dee qabiilka horta inan dee qabiil dhan weeyaan laakiin layla kasa qabiilkiisa la dhacdaa layla kase horta waxaan umalaynayaa ninkan deeqoysood isagu deeqoysood qabiilkiisa muu arag baan umalaynayaa qabiilkiisa wuxuu u baahan yahay in reerkiisa lasoo tuso meeshay degaan iyo inta qofay ka koobayin in reerkiisa lasoo baro ayuu u baahan yahay deeqoysoodow maraykan unbaa iska joogtaa weli reerkaaga maad arag laangaabnimo meeshay haddii cid lagu cadaabaya laangaabnimo ada lagu cadaabi lahaa anigu rag badanoo layla kasoo fiicanna way jiraan oo dhowr qofan ka aqaana anuu jiraa aruna gool baa isaguna jira laakiin dee waxaan ka hadlayaa waa iska kaftan maogti arrintaas waa kaftan waan ka gudbayaa qabiilkii waxaas waan ka gudbayaa waayo laylakase aada looma yaqaano oo dee magaraan saaye
anugu inamadan ka aqaanay imika wax ka aqaanay aruura gool ninkan deeqoosood iyo laba hablood malaa intaasu qoran ka aqaanaa afar qof qoran ka aqaanaa layla kase waxaana la yidhaahdaa waa derbi daaroodo waa sidan oo markaas aruwaan garan waa isku kay qaban weyday anigu adu aru reeru isku kay qaban weyday layla kase ayaa dee derbi daaroodo maganaasa reer badan oo reer badan maaha laakiin waxaan malaynayaa inay tayo leeyihiin baan malaynayaa inay tayo leeyihiin baan malaynayaa oo dee ma badna laakiin waxaan malaynayaa inay tayo leeyihiin oo dee derbi daarood sababta loo yidhi waxa weeye waa rag yar oo dagaalyahaniina inay yihiin baa laga yaaba soo ma soo saa ma l t dna waa loo yaqaanaa waxa weeye l t d waa layla kase tanada daarood markaas layla kase waa nin baa wax soo qoray waa 76 qofba ilaa 40 dhintay ma layla kasa intaasa mememe war layla kasaanu markaan qiyaasay layla kase markaan qiyaasay maha 76 qof maha warya warya ukaadi adnaha si aasina mayme layla kase markaan qiyaasay waxaan ku qiyaasay ilaa 1000 qof meelaha weyn 1000 qof weyn waxaa dhintay waxa nool maca isku dar adugu 1000 qof ma dhaafaan layla kase waa intaas marka layla kase aan ka boodo layla kase aan ka boodo layla kase intaas waa iga kaftan inaa ka badantii maa laga yaabaa 1500 ba dhe cirka haddii boodaan 1500 weyn aan ku soo noqon mawduuc aan ku soo noqonaya hadaba suga gabadhan baan usoo galay lifeka mawti markaas maxamuud saleebaan iyo malaa wax isleeg baan filaya layla kase ya soo sama mase layla kasaa badanba layla kasaa badanba laysu qoriya maxaa tiraadeed maxamuud saleebaan iyo waxay soo qortay gabadhaas waa maxamuud saleebaan waa 2015 qof maxamuud saleeban maantaasa way badanyihin be wallahi wallan dheere 2000 miya maxaa la soo qoray 2000 oo qof war way badanyihin ba haddii 2000 yihiin ba nin maxaa see lagu ogaaday markaa doorashada watan gabadhan ukaadiya adeer meesha waa lagu ceeboobayaa horta marka doorasho la qabta statigis la sameeyo turkoob la sameeyo turkoob la sameeyo markaasaa la ogaanayaa reeraha si u kala badanyihin ma fahantay maxamuud saleebaan haddaad 2000 ba tiri way badanyihin bade waaba dad badan weyn 2000 soma 2000 oo nin 2000 oo qof baaba tiri soma way badanyihin layla kasana marka wuxuu noqonayaa 2400 buu noqonaya hawo diidin layla kasana inuu taa noqdo waa maxamuud saleebaan iyo layla kasa badantay soma ila waa laftii weynide soo soma way nigu gabadha waa tan iyo gabadha inaan hal mar baan tusayaa sawirkeedana runtii ha qaadanna waa ceeb weeyaan waa tan gabadhu magaalada aan deganahay waxaa caawa ka dhacday oon dadka xagga dambe magaraansa kasoo galay u sheegayaa gabadha qabiilkeeda niyow inaan sheego ma rabo waayo magaraansa ayay u kaaday niyow inta qoor madow iyo majeerteen baa isleeg buu soo qoray war waxaas waa beena dhegeysta waxaan yaa isku sheegay horta yaa yidhi majeerteen baa badan war majeerteen kaleba afka hay gelina dhegeyso maxamuud saleebaan 2000 oo qof kama badna 2000 oo qof kama badna sooma idinkaa soo qoray layla kasana waxa weeye waa 76 qof baa mar la soo qoray marna anugu 1000 baan ka dhigay markaa 1000 qof baan ka dhigay layla kasana oo isku imisa 2000 iyo 1000 3000 3000 oo qof weeye 3000 oo qof weeye sooma garan marka adeero meesha wax kuma haysaane inta nool maxaa inta nool ku dar maxaa inta dhimatay ku dar layla kasa intii dhimatay iyo inta nool iyo ninkaasni waa ninkaa timaha weyn leh halkaa shaydaankaaba waxaa qabiilkaasi iyo waxaa ka hadlay waxa weeye dhegeystaadaba iska daayay qabiilkan ka kaale hadday doonaan 3000 baa noqdaan be inaga daayay qabiilkani waxaan joojiya war qabiilkana la joojiyo dhegeystaadaba waayo waxa weeye qabiilooyinku qabiil walba waxbu ka xanaaqaadad imika layla kase ku tiraahdo 76 qof baa tihiin caawu dhan seexan maaya sakariyan wuxuu soo qoray war annagana ha nagu sheegin waay arab sheekh isxaaq horta intaanan gabadhan iyo waxaan gelin habeen hore leefkaygi waa daawanaysiin waxaa soo qoray
كفتن كورتو وحن وا كفتن انو قبيل لما قران الصوماليين من نعبي محمد سليمان اي ما قران هورتو دني بان سايسنا ايرن جيم بان هورتو سايسنا ما جيرتين كلا او نعبهي ما جيرتو حبلهي سلام اي ما قران ساي لو في سو دريا ما جيرتي با كو جيره موقتي marka dadka ina iska yiri marhabo een meheradana de waa magran saay dad badan ba de ku jira meesha marka waxa weey habeen dhowto kaftan ba sabii kaftan ku wuxuu ahaa qabiil walba wuxuu ka xanaaqay qabiil walba wuxuu caan ku yahay ba sheegay waani barnaamij kooni sheegay tan gabadhan iyo xane een markaas waxaan ka hadlay in waxa leeydi raxweyn waxaanay de caan ku tahay raxweyn adu waxba la sheegay ee walba san bay sameeyaan waxba toogsadaan wax noocaas ah een habar gidirna waxa la yidhi ma isbaarayd maxay aan ku yihiin een habar gidirna adu waxba lagu sheegay may habar gidirna waxa la yidhi isbaaro murusadana waxa la yidhi macaam iyo waxay qabiil walba waxay aan ku yihiin baa la sheegay murusadana waxa la yidhi magaraas ay maqaarka aan ku yihiin abgaal dameer baa loo qoray waa runtee horta waxyaaba soo dhumar abgaal ag yani marka abgaal maqasho een ma abgaalina caayo ee xoolahay dhaqdan waa dameer abgaal markaad maqasho dameerku cayb malaha haddii maxaad ka xanaaqaysaa wanii ninkan xanaaqaya muxuu war dameerku cayb maaha laakiin idinka ugu badan oo dameeraha dhaqda abgaal oo kale markaad maqasho niyadaada waxa ku soo dhacaya dameer dameer iyo dameer cad iyo dameer madow luqun madow iyo dameer baad ku soo dhacaysaa barnaamijku waa live toos iminka ku jiraa een murusado kale maqaar baa lagu sheegaa soo ma maqaar baa lagu sheegaa qabiilowna xanaaqin murusadana waxa lagu sheegaa maqaar war anigu maca qabiilkaygan ka hadlay waaye raxanweyn waxa la yidhi waa way tuugsataa baa la yidhi raxanweyn anigu maan waa dadkaasaa soo qoray waa qoraalladii aan dadka ka hayo waaye imisay haray ma jeerteen waxa la yidhi waa faan laano waa kufsi laan baa la yidhi ma jeerteen waxa la yidhi kufsi bay caan ku yihin baa la yidhi soo maad garan allahuma salli calaa maxamed iyo waxaa kaloo la sheegay isaaq inuu imana annaga markaas annaga xataa garxajsa waa la galay qabiil qabiil aan la gelin ma jiro waxaa kaloo la sheegay in maxaa loo qoray maxamed salaam maxaa loo qoray wuu soo qoray ninkaas horta mee puntland waxaa la yidhi kufsi bay caan ku yihiin baa kufsiga in dumarka la kufsado ayay caan ku yihiin walbana faankana way yaqaanaan oo cid ka faan badan ma jirto waana magaraansaay waana yara waxaa la yidhi waa waxa la yidhi waa cigaal shidaadna waa lagu yidhi moogta marka ana waxaan ku qoslay nimanka ma jeertay wali maxamuud saleebaanku waa cigaal shidaad uu fahmaysa af soomaaliga soo ma waana cigaal shidaad baa waana cigaal shidaad waaye lifekan waa 2019kii may waa meel lifekan waa life for win waa life for win lifekani ma haymka waa life for walaal ma garas ma jeertay marka waxa la yidhi waana cigaal shidaad waa magnaansa walba waa way baqdaan baa sheekada ugu waalayd marka waxay ogaadeen mee isaaqaan ku bilaabay iyaga laftood isaaqa laftood aan ku bilaabo isaaqa waxaa la soo qaatay in habarwal baa la soo qaatay habarwal maxay caan ku tahay habarwal waxay caan ku tahay qotinimo iyo beer la qodayo waxaa ragga qaar soo qoreen anderson cooper bay soo qoreen anderson cooper habar jeclo ayaduna la sheegay la yidhi habar jeclo dhowr qodob baa laga soo qoray habar jeclana waxaa la yidhi iyagan iyo gar adag iyo waxbaa mar lagu eedeeyey wayn karku xaadinnaad waxbaa afka ku ballaarin mayno waxbaa adaar sii sharxi maynaad uu sharxa sharaxa naga qaado wixii aan sheegno wixii aad ka fahanta qaado waxaa la yidhi markaas gocashadan oo yaqaanaa balal habar jeclo waa reer walba wuxuu caan ku yahay maxaa haray waxaa kaloo haray magaraansaay ayuub baa laga hadlay aan usoo noqdo markaa mareexaan baan usoo noqonay mareexaan mareexaanna waxay ka xanaaqaan baa la yidhi magaraansaay waa ilka yar sheeka noocaasa wixii dadku yidhaahdeen maa sheegaya anugu cabdallow wixii dadku yidhaahdeen ayaa anugu sheegaya mareexaanna waxaa lagu eedeeyey inay yihiin ilka yar ilka yar bay ka xanaaqaan baa la yidhi reer walba waxbay ka xanaaqaan soo ma ma garateen reer walba waxbay ka xanaaqaan ninkii araba iminkii daawanayay mee okay arabna dhegeysta arab markaa iyagana waxbaa lagu sheegay qaar baa waxso gorgor gorgor buu ku leeyay
war abdallow abdallow war waa anigii waa muuliid weeyaan ruwaayada joojiya waxa weey cid gala waa la galay ee garxad suu la sheegay cid gala la sheegay abriyuus ba gar loo sheegay waa soo qori kartaan idinka laftiinu waxa imika adigu labada reer ee bal garxad laftoodana bal waxa ka aaminsan tii soo qora dad badan ba wax soo qoray ee markaan iyo in oy wuxuu ogaadeen waa badaw buuriyo doqonmo ee ninkaas soo qoray marka waxa weey qabiil walba may bashiro een ogaadeen badawnimada inaga la inagu sheegaa ma garatay badawnimada inaga la inagu sheegaa ogaadeen lagu ma sheego ogaadeen lagu ma sheego badawnimada ma garatay marka hadda ka daa horan ogaadeen ba badawiyey magraansha badawnimada demee waa kaftan moqti horso meesha waa kaftan anaga lafteeda marka qaar wax lagaa warni qoladan waa yara magraansha waa yara dhagween way arma xal lagu sheegaa bal arma soo qora arma soo qora waxa weey waa nin walba isaga yaqaanada isaga badan soo galay arabna soo qora waxa kala soo qortaan een qabiilooyinka haray maxaa haray xawaad la haray xawaad la waxa leeyay way dumar qurux badan yiin dumarkoodu way qurux badan yiin xawaadlaha een dhowr hablood baan ka arkay waa runtooda dadka horta dadku waxa sheegaa waa run weyn dadku waxa sheegan waa run weyn isa la sheegay xawaadluhuna way dumar qurux badan yihiin een gaal jecel geel jecel yiin baa la yidhi ayuub waxa la yidhi waa dad wadaada ah ee garikoon baa la sheegay garikoon bi waa wada suufi weyn wada weysaystaan qolada garikoon baa la dhahdaa wada magaraasaay waa kaas taylaani baa ku jira meesha qabiilkiisu taylaani waa waa reer yar weeyaan tolkii muu arag wuxuu soo haystaa magaraasa mararka qaar buu ma jeertay sheegtaa aniga taylaani okay waxa weeye marka horta reerkaaga inaad barato qabiilkaaga yar ee afarta qofa inaad barato weeyaan maaha inaad ma jeertays moodo ma jeerteenka sheegaya maaha maxamuud saleebaani waxa maaha ma jeerteenka anigu ka hadlaya waxa weeye raylakase biciidyahan ragga rag raggaan fulid ahayn baan ka hadlaya ma jeerteenka labada loo kaqa qaybiyey qolo cigaal shidaada iyo qolo nooca kalaa waayahay aan ku soo noqdaa daba waxaan ku soo noqonaya barnaamijkii waxa weeye magaraansahay qabiilooyinka qabiil walba waxbaa lagu sheegay qabiil walba soomaaliya waxbaa lagu sheegay waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira gerigu waa suufiyaal buu soo qoray cid ma jira dee cid ma jira arnii waxaa dhadee maadno beenti aad baratay ninkan arabna waaba ka soo darayba war waxaa dhegeysta dhegeysta marka waxa weeye waxaadhahaada dema bal dhegeysta dhegeysta horti dhegeysta cod ma laha miya adeer ma inaan ku blooga doon sabta kan aan bloogayso beryaha waxba maan bloogini wallaahi facebookgeygan waa ku cusubtiin dadkiina caytamayo cayda joojiya kaftanku waa la ogolaya laakiin dadka kale caayisaana meesha ku jirta joojiya haddii kale bloog baan ku siinaya anugu waaye waxaasoo dhan markaas laguma maqlo cod ma jiraa runta ii sheega abal soo qoraniyo dadkiina saxday soo qoraniyo cod ma jiraa annaga tirniyo dhacod ya war may maqlaysaan imika caadi ma maqlaysaan soo qoraniyo runta sheega dee runta sheega iga daa ciyaarto waree deeqo suudiya ninka laleeyahay taylaani iyo iyo sakriyow beenta naga daayniyo beenta naga daaya soo sheega runta ya nimankan odayaasha aan u haystay been rag waaweyn odayaalaana waa u eegteen haddana been baa sheegaysaana ka waran waa been ku soco mujaahid okay ninkaas gabadha maysara la idhaahdo waa inantaas waxa weeye waa inan waa inan dashiishaa weyen dashiishuhu ma jeerteen maaha dashiishuhu ma jeerteen maaha waxa kaloo laga hadlay dashiishaa laga hadlay dashiishana waxay degan yihiin meesha la idhaahdo boosaaso iyagu number ahaan waa imisa tiradoodu dashiishe dad badan maaha baan filayaa saan maqlay horta waxay iska leeyihin codku waa okay sax way deeqaysood waa mahadsantay dee haya kaftanka maaragtay wuxuu kaftanaa inaga daaya hadduu codku caadi yahay ii sheega haddii kale intaan ka baxaan kusoo noqonaya kan kale codku ma la maqlo adiga nin kaa laangaab kaa geri koonbo wallahi wax kaa laangaabsan meesha kuma jiro kaa geri koonbow waa niyow dhowr laanga badayo dhan bay daawanaya subxaanallah waxa weeye qolada dashiisha la dhaahdaa boosaaso iyagaa iska leh maxamuud saleebaan baan lahayn cid kalaan lahayn gobolka bari yaa iskale yaa ku faani kara gobolka bari waxaa ku faari kara dashiishi
والله بين دي شيء ما يعني دي شيء ما تقنع دي شيء ما يركي يجا كا أنا هو ورب حين ترى يوين ورب بنتي بقى ورب بنتي بقى ماشى قبل كبر إلا الشيء بطلان كفانته وحيس كلام مجنس علي سلابان يدش شيء مجنتين تشوش كن قد دايني وتشوش كن قد داي ورب قال بقى قال كان حنا عكسنا هاي ورب قالوا المال الريال إذا كوا حلا يدكو حنتا أو مجنس أك والله جو حنتا موقت مركن نجم غنتي محل هذا قل أب قال دمير بع عنك نقطين دمير أي عنك نقطين يا إن وحوي مجران صاي ودمير كم ملعب كلا صاي قران قران كنا والله وش يا دمير كمثل الحمار يحمله يعني سيد دمير دمير كقران كلا وش يا مركه إذا أب قال وحلي روح عنك يهين أنا قمارن عن وح كيهين دمير مرصده مقار مقار كورابها مرصده حلو يقنا وكذا حلولي أفر الله كتر ما لنا وقبيل كقول ما أنت إن كهر مري مقارك هرجة وقبيل كقول هرجة مجران سهرجة هرمري أنا مرصده وانش على هاي وهرير مجران سه هرجة إيه هرمري يمك الصومالية ماشوا وبدنا هرجة لقى قاتها ومقدشو ملولا مقارنا وحكش قيم مرصده سيدا يوم بحال كان مقهر كان وهاجا جينيان ما مليني سيد والله marka ay loof murusada wallahi waa dad shaqaysatay murusada keep going baan leeyahay fanaaniin fiican waa leedihiin dad aqoonyahan waa leedihiin wax ka dhashay diinaari mustafad xulow adoo rag badan oo siyaasiin way leeyin de maqaar kuna ceemaha dameer kuna ceemaha laakiin dadkan baa ku qosliyay dadkan awaante meesha ku jira ayaa reer hebel baa dameer la ku qosliyay waaye habar gidir horta waxa la leeyay nin walba horta intiisa ina sheegay horta habar gidir ee dagaalka way horta way yar geesiin baa qolada habar gidir ee markaas marka la sheegay waxa la isbaaracaan ku yii marka isbaaradu iyo xoog waa adoo rag wax iska dhicin kara habar gidir saa la sheegay si dadku sheegayaan waa niman isbaara taagan xoolahaaga qasab ku qaadanaya oo kuwaas wuliba waxa uu si geesiin saan maqlay ku ciidid ka dhashay كوي عيد ذكرى شكومها مساعدها صغرى كواسة وش جيسينها برقدرنا عيركا سلابانكا سرور باقول الله جابسن هبرقدر سرور باقول الله جابسن شو ما قرن سرور باقول الله جابسن يقرأ أو يقولنا حاجة بقى هرت غير والبلا نجاب بولي مركب وحوي هبرقدرنا سالي شو ما قرن وحنا اللي هو كله تذكر وحنا الشيء تدوق ولا قرنواي تدوق ولا قرنواي qabiilooyin badan oo la garan waayay ba jira waxa kamid ah baadacade ayirka ugu laandheersan buli way may maamaha waben ayirku ma laandheersna ee habar gelita ee caydiid adoo qolada caydiid ka dhashay ana waxan adar waxan isku wada duubo caydiid qolada ka dhashay ayuun ba magrasay ugu qhtarsan habar gidir waxan kale adno kale waxa ayirka waxa isku socday ayirka ka dhashay ayirka waxa ka dhashay daninka bad gatay suma waroodi galat ariga heelay ma waxa أنا عيديد بنا رأي مسنه ما فهمت عيديد سومالي ورنا بقى فانتا ما لها مركز شو تبغى تذكر نسا عيديد بنا رأي هذا درون سمكت وانا لقوا فانات دمكت لما كان لها عيديد لها ون حريستو وانترنشنال هيركيس وانترنشنال ما فهمت عيديد نوع البوشة كتاع تد ما لها مكان جانب سكارك تام إن واحد دعوتين بالغة يا باب فين كيلو نشري بلاك هوك داون دمريكان كل جوتش بيجي مركز فين كاسه مقدشو لما فيلم بيدت كان جاني كده وطن فيلم كان بايرتس كان كان محا وما بقلبه هني كان سويل كاسي ويل كادو دايما كان فيلم في خطرته مركب كان كابتن كيو حاس لما تلي يعيدي لما ده نبى لقفة أنا شو ما قر كاكل أنا وابقل هذا واقع الله يعني هند بيراه يتقدم وابقل وين نكنا وعيدي دو كعيدي كده شباب ويو جيسن kuun kala nadaa uu ku soo xigan waa saacad ka soo ma saacad ka yaalan dheeraha sax marka reer walba reer ba laan dheeraha ma jeerteen oo kale ee waxa laan dheera ah oo laan dheerada ee wax iska celiya ba sheegayno ana waxa ka hadlay dagaal baan ka hadlay ma jeerteen waxa uu laan dheereysan oo ugu deeliyaa sama sheegaya laan dheeranimada halka naga dagaal yahay nimadu waa layla kase reer ka raado dagaal haday noqoto xabada haday dhacdo layla kase loo yiri warba bentiba layla kasa hayraadan
هل يوضد ير او مقراس هاي دب ينارا وعرب كوكري عرب كوات دقالي هنين قول هذا عرب شخص ما فانت وحوي ليلة كسي هاي راضاني ورق دقالي هنين وحال ليلة هذا درب الداروب الله يقانا ما فانت درب الداروب ايا الله يقانا أبقال أبقال دقال هاو درنسك أبقال هورت دقال ومدرنس أبقال دقال يوحا مرك لقال الله بحشوني يعني. دقال أبقال ولقال هاو درن ودقيس تتكاتك لبرا يعني حوي خيارك هدي هوي هدي مك الصومالي لصوير رو الصومالي لصوير رو أبقال مقرانس الدقال وحمك مقران هدي دقيس أبقال دقال هاو درن يقع حبط مالك كبع يسو أبقال يوم مقرنسة أمتى لبلاس أدرن ميست هوية هرت مركن شو من هوية مركن شو منه واحد دجال كأوية رنا يسايا رنا يسات دجال كهرجلا إن هبر قدر هبر قدر أيادو يانا سو نسات دجال كهرجلا إن أما سعد هكلا نقطان أما عير هكلا نقطان أما سرور هكلا نقطان أدو هبر قدرن بعض يانا سات ده هوية نقطة دجال نقطة دي يسبارة إيو وحلق ربضة إيو يميل الله والا يدي شو ما تقرن أبقال يعني أبقال ميل في عم أبقال دروس وناك بولي وضد قبو وناك سوين لكن وحن كهلا يعني كل مجلس لهم مقال نوال بميل بكوناك سوين شو ما أنو أبقال ما حينا لي حيد أبقال طميري دقدانو ضد ما هم ساس ما أبقال ميلا يكون في عين باجرت أبقال سياستك ما في عنا أبقال إلا صدح ميلودان يكون هناك سنين باشيقية كو سياساتك ما فيعنا حق الدقال كانا كو ما فيعنا هو يرهيرك الدقال كان لقاقها هو يشكد طب أما حواد لها هذا أمدو دبلها هذا وحانو لنا شكدر وحانو لنا المكرة قرنا ذير وحانو يبدين رهيرك هو يهبر قدير ويا الدقال حدين نغطوه يمكا يتوبي نصويرت وكو أمي شبشير أدنك سلامي وطالان ديره وقران ساي قرح تشباس وقليه وإن أنت سنوى إن الإم سي برتا وإن المسعر راويا مسعر رو حاجة سياسة دا بلوت كيسكا أيا ندرنا نو قرحة سدامنا قرحة مسعر رو they are responsible about the politics they are very Chinese people what the very mental open minded way مسعر رو كلا إما قرحة سو كم خلاص كده هو خير با حاجة سياسة دا نو قابل سنو مسعر روي مسعر ما كي تشوفان you have to wait وإن حاجة دم كشة marka waxaan ka hadlayaa habar gidir dagaal hawiyaha hadeen loo baahan yahay ciidan way habar gidir la keenaa ma fahantay abgal meesha dagaal ugu baahna way xush dagaal abgal eeg yani milyan ugu abgal ma dagaalami karaan imika Soomaaliya ciidanka ugu badan imigraansa ciidanka ugu badan Soomaaliya ee dawladda ku jira waa abgal soma wallahi ban ma imika waxaan ciidan aad aragtay waa abgal laakiin hadana niyo waa sidaa Maxamuud Saleebaanko tayeb badan malaha waxa ka tayeb badan 200 abgal waxa ka tayeb badan konton Mooriyaano habar gidire ayadu yarnaasay ana waxaan waan kala qaadnaa moqti imika dadba wax soo qalin arabku yiriin arabku ha yaraadaan laakiin iyaguna waxay leeyeen tayeelin marka quantity ga iyo quality ga way kala wanaagsan quality waxa la waa tayada sheega quantity ga waa badnida badnidu wax ma tar أبقال سياسة هو درنن أبقال سياسة أبقال يعني كل إرادة موسى وأني أبقال رحلة هذا وعي خيري كلامي ما ليه باش عم بور 4.5 كوي روضه ويا أبقال يعني يقول حنقام ما كبغنا أبقال درسونك بليهن ودد جبه ودد مكران ساي وحبيحية ودد عن حولها قد عين ودد دوينك سوين أبقال جودهن ودد درسونك بلي درسونك وحوي شاركة حقوق الشاركة عليها والله عدك الدرب شو ناس ما شفت والله أنا قلت مقرنسة إنك قبل أبقى لا دونت بدأ سلي مقرت قبل أبقى لا دونت وهي أبقى الدرس هناك بالليهين حديث النبي صلى الله عليه وسلم أوصاني جبريل جبريل باي دار دار ماي سوى يقال هذا يشارك حتى دننت أنه سيورثني إلا أن ملايين وشارك ولا حرايبا مرك حقوق الشارك ما يلبس كده لكن سياسنا هو درن أبقى دقال لها ودرني ورقضوا كم فانتي يعني كبحي قضوا كم فانتي هبر قدر وذا دي مكتر ايه وناك ايه شارنا هلا نقول هبر قدر
habar gidir iskana ilaali iskuna ilaali walabadaas habar gidir xoolaha ka ilaasho iskuna ilaaliyo cadawga ha kaaga deernaada walabadaas waan ka gudbay hawi maxaa soo haray xawaadle leeyu reedi xawaadlana xawaadle dumar qurux badan bay leeyihiin laakiin wax dagaal ay ka ogihiin oo yahay sheegtaa ma jirto waxaa lagu leeyahay xawaadla waxaa abaa leeyu reedi dhowr qof baan ka aqaanaba maxaa mid fanaan ah haysa fanaanka waxba sheegi mayno adoo ninkan maxaa waxbarashada haysta maxaa magacisu ahaa goodax goodax siyaasi waxay leeyihiin goodax fanaanna idinkaaba garanayd fanaankana waad garanaysa waxba sheegi mayno ma garateen marka waa reer aan dagaal haw diran xawaadle kaali waxa iga celiha odhanin sidooda kale laakiin ula macaamil ma garanaysa ka guurso gabdhaha la shaqayso laakiin xawaadle ha odhan garab ha ka raadin garab garab iyo gaashaan ha ka raadin xawaadle waan ka baxaya dudubla haray dudubli dudubla waxaa laygu yidhi afarta habar gidiyo adoorkood weyn dudubla kow midda wuxuu soo qoreeyay dudubla waa al-shabaab maaha al-shabaab maaha waa dhegeystan iyo anigu waxba al-shabaabtooda waxbiga ma gelin dhegeyso dhegeysadan dudubla waa al-shabaab iyo waa noocan ee ka horta dhegeyso qabiil dhan inaad tiraahdo waa al-shabaab maaha waa ceeb weyn dudubli wallaahi runtaan ka sheegaya dudubli horta waa rag wadaada ah waa rag xalaashay cunaan ma garatay xalaashay cunaan isbaara ma dhigtaan waa wadaado qodobka labaad u raacana waxa weeye ee sunnada waa ganacsina ganacsina way leeyihin reerka la yidhaahdo maganaansa ayay dudubli waxa weeye waa taajiriinta hawiyaha hawiye reerka ugu taajirsan waa dudubli hadday noqoto lacag taajirnimo iyo hadday noqoto magaraansaay ilbaxnimo iyo wadaadnimo iyo adugu dad wanaagsan weyn laakiin dagaal wax allihii waxay ka ogiin ma jirto weligaa ma maqlaysid qof dudubla oo lagule waa siyaasi bal ii sheega wakaas qof dudubla horta siyaasi maa maqashay qof dudubla oo siyaasi ma jiro war geri combe waxaa ka hadlaysaa bal ii kaadeda geri combe uma jeedaba geri combe afka ii gelin ii kaad waxa weeye marka dudublina waasa waa ganacsato iyagu siyaasad kuma jiraan dagaalna waxba ha u kaxaysan dagaal waxba kama oga waa saas dudubli markaa dhaafa isaga waxa weeye isagu waa wadaad magaraasa masaajid inuu ka edaamo masaajid inuu tujiyo waa saas waa saas wada reerkaas waa reer noocaas wey al-shabaabna walbacaynkan buu kuleeyay waa al-shabaab nin mooji aan weyna ku jiraan horta intaasa ka sheegay waxaa soo haray hawiyii bay ku jirnaaye misaa soo haray baadicadde sooma bal hawiyaa soo haray isoo sheega al-shabaab waa hanti arab buu soo qoray ninkaas ya al-shabaab ma arabbaa iska leh dee waxaa ku lahaydeen hoggaankii ugu waktarsanaaba u ku lahaydeen hoggaankii ugu weynaaba u ku lahaydeen dee laakiin hawiyii oo dhan buu watay sooma ninkaa axmed gudoone ilaahay u naxariistee dee magnaas hawiyii oo dhan buu dee magnaas ay linqarboosh ugu afduubnaay way hawiyii maxay haray hawiyii maxay haray waxay haray baadicadde baadicadde waaba baadi reerkaas waaba baadicad fii dalaalin mubiin aayaddaasi u deyshanna baadicadde fii dalaalin mubiin weyn waa baadicad oo kuu qur-aanka ilahay ku sheegay kuwaas markaa iyaga inagaba daaba hasoo hadal qaadeen fii dalaalin mubiin weyn murusada lasoo qoray murusade dhowr qof baan horta ka arkay iyo asxaab badan baan markuu yar yeeshay waxaa la yidhaahdaa waa reer waxaa loo yaqaanaa lix laba kajar baa la lix laba kajar ama afar qoble waxaa loo yaqaanaa wadii qaar badan murusaaba ku jira horta balan iska egasu murusadaa meesha iga daawanaya iska egasu rag badanoo saaxiibnaba ku jiray mase kiliibka waan tuuraya kiliibka markaa ka baxaan tuuri doonaa insha allah way war waaye waanu tusiinay bal inaad tihiin mulkiiliyaasha xaggaas mulkiiliyaasha arsenal inaad tihiin arsenal inay ibsateen idinkoo inaad leedihin waa loogi way murusado dagaal haw diran murusado dagaal haw diran waa kow murusade 2020 waxay lasoo baxeen siyaasad maanta siyaasiyiinta haddii la sheego wiilkii murusada ay daawanaya ag siyaasiyiinta haddii la sheego hawiye
ومرصدة نك أكتر كا أرتا نيو مرصدة وحلاصي برتاي أنتو يمين نك إن حسن على خير حسن على خير أنتو يمين أي أرتا مرصدة لاصي برتاي مرصدة ما كان نك أكتر كا بيلي حسن على خير ولا برتاي إن مرصدة بريجورا لما أقول وارن بيرما حكى لطة كاسي بري مرصدة يادن كفتنا إن سينب ما هم هذا قرنك احترام وين بنوها إن سينب سينب من ضدك مرصدة ويسيبرت مرصدة ها حناقنا حناقنا والله كفتنا يا وحنا وكفتن سينب يو وح وحب أيه مرصدتك وحب رأيه إن حسن على خير هرم مرصدة خلي اسم سيارة والنقطة ولي قد ميدعين مين نقطة نيسا قد ده قف ويجيب الصقرة بدو حلي ويسون نقطة بلا صقرة هذا صقرة مول العاوة مسكوكا قرح يا سيدي وريو هذا سكريو ورهم تيلا يا شو واتين هم تيلا الباتين أرسنال إذا كان كيني سوماليا إن هذا رو ماشي أنت كده ما هي إنه دتك بالله إنه أرنتا كهذا الله كم هذا لنا تسوي غريكم بقى يدو واحد سوق ريس غريكم بانا تسوي أفرانسيس بيقولوا كسوق ريس إن حشو توي غير كايا غريكم بقى أفرق فوين حاجات بيد قاعد غريكم بقى مركها ماشي إن غريكم بانا يدنا سوق رتو عيبو إن هذا سوق نحاس خيرا هير يرين السوق رن وعي مرصدة دجال هاد درنين إن سياسة دا وحبي كفانسي إن إمكا إن وحلا برتي إن مقرنسا خيرا بريدتك سينا بعدك برتي ليش سينا ما كرهه وما مضي ما مضى كرهه يدا ما مضى يدا ميشان كينين سينا يدا وما مضى قرن كيني قدا أدو خيرا دك يد بري بصراحة خيرا دك يد بري ومركي كمان هريسو سارنا قتان aan ku qoslaa siday u difaacdan raisul wasaaradu si difaacdan mursade hadii umada kala dhansa ay mursade u difaacanay raisul wasaarada ay qabiil walba ninkeedu difaacan lahayd waxa ma xumaadeen mursade farmaajo lama een magaraasan kala raahdo xasan cali xeer horta lama soo aqmar karo tani farmaajana sidinimada ugu heeliya wariyareen ciiswi giri kombe mid baa halkan wax ku haya giri kombe ay halkaan waxaan ku dhamaanay mursade مرصدة إن محي عنكوين والله إحنا قدي كبر داسو سور اللي ده ولا الرالله ورالله ورال إن المرصدة واحد كلو يدو فيان مقارك مقارك المجال ده مقدشو هرجيسه هرجع الله قصدرو جرو هرجع الله قصدرو مقدشة على سوو كنا مركان خير كاس إلى خير كاس يبركي عما هذا عما وشقة إنهم بحنا خسنا إنهم بحنا خسنا برا الله ولا برا الله سبحان الله كبر بحنا خسنا وحيتري إن حاد كل هذا هيسا سين بقبيل كيد وهايو سين بوحنا كله يا سين بوا ما مال قرن كا سين بمن مرسلين يا وسين من مي على كذا محسوق ركاس على دار بوسك أوكي يا بار وارم تا والله إن كان سورم بوشيعي، بار ما يجي كريكوم بو، كريكوم بيم يجي بسوا. كريكوم بسوا قري والله يبي يقصي كاس. مي بار سعيد جيسته، إك ما مدا قرن كمشة إلا كيانا ما، لكن ما مدو دم رايحان ما هو و و و ومرصد دي سينب. أنا وسينب تنكار لي فهمه. ورسينا بتنك هذا يحوي وسينا بتقرن كون كذي ما أنا مرصدين ها صح وصاص ومرصدين على ديرنا وقدر مية على ديرنا وقدر وارحنا ولا على ديرنا ويجا سو ما فيينك أوكي إن الجدنا أربوها وهي دمر هذي لك رشة قريو إن الجدنا أرب شخص حقبوها مقران ساي على ديرنا وحوها مقران ساي مرصدوها مكتر ربنا رحوين بوها إبراهيم أفغاننا سعد موسوها أردت أنه وحمك ماشي ما كلها ماشي وحمك كلها ترى قدوميها ببلا شيء وأردو أدوك ماشي ولا قدما ولا قدما ماشي أس وهي على دار حلك أيو على دار ما يمكو هيا يمكو يهي أفينكو يهي شركة دا أرسنال الله يغانا أيو يمكا إيبسد إيساقو شنين قدوني إلهي ونعمركو دوردين تكدب لهم عرستاء أيو دا إيبسد إيساقو وكا ده عرب ماشي مركا شركة ده مكا عرب ملاحظة ملاحظة عرب
magaraati in waxa la raadaa in ay xoolii ma kala haraan magaraati waan garte hadda shirkada sheeganaysan oo deey idinku maxkamad soo galeysaan ayda ka yaqaan way in horta waa saddex qof afar ta qof weeyaan afar ta qof ba mursada dadka baray oo mursada imka wala yaqaana waa qabiil weyn buu kamid yahay siyaasada hoggaamiyaha mursada hoggaamiya siyaasada hoggaamiyaha ee magaran sa mursada siyaasada hawiye mursada hoggaamiya been sheegi imka day habar gidir iyo abgal waxay daba fadhiyaan mursada mursadana sida isla og yahay waa curadkii hawiye weyn marka hawiye waan ka baxay halka aan ku joojiyo baad cadde ee magaran sa ay dudubli xawaadle horta hawiye maxaa ka tagay way intaa aan ku dhaafay intaa hawiye ku dhaafay daarood bay imi daarood ogaadeen isoo qaba ogaadeen aan horta ogaadeen aad waxaan magaran sa ay uu runtii aan uga xumahay walaaladeen ogaadeen meelo badan bay degaan laakiin weli xorriyad bay raadinayaan ogaadeen ogaadeen haddii ay xorriyad aanay haysanna micnaheedu waxa weye inaga lafteena xorriyad ma haysano marka horta waxaan rabnaa inaynu somali state xorayno somali state ogaadeen baa dega garxajis baa dega cid dad badan baa dega meesha ladhaha somali state meeshaas waa in la xoreeya etoobiyaankana waa laga xoreeya waa kow marka ogaadeeno qura ma odhan karno dee ogaadeeno qura ayaan dad baan arkaya meelaha waxay ka dhahdaan reerka qura ee la gumaystaa waa ogaadeen waa been waxas yacnii ogaadeen ha noqdaan ha u badnaadaan laakiin inagii lafteenni baa ku jirna dee wargaashaama meelaan ugu lahayn awaaro meelaan ugu lahayn dhagax buur meelaan ugu lahayn arjoog meelaan ulahayn rabasayaale abukur yaale dulcad yaale meeshaasoo dhan inagaa leh marka markaa tiraahdo waa la gumaystaa ogaadeen waa la gumaystaa da inagii baad nacaaysa ayaro meeshan etoobiya inaga wada haysatay aan dhulkan ka saarno etoobiya waa kow ogaadeenna maaha in la yidhahdo waa kurdishiyo iyo waa kurdi iyo adiga laftaada kurdi aniga laftayda kurdiya xaggee kaga sheekeynaya dhulkaygaaga ka sheekeynaya meelaha deegaanadan degi jirno dhan dee waa dhulka etoobiya la yidhahda soo ma garan dhulkeennii aan soo ceshanno dhulkeenna waan haysanaa iminka laakiin magaca meesha ku yaala maaha soomaaliya waa etoobiya weyn maxaad ka kala hadlaysa somali state maa etoobiya soo calanka etoobiya kama dul taagna markaa ogaadeen baa la gumaystaayo waa 2020 maaha ogaadeen qura maaha anigan idahlaya kurdiyaba dee kurdiyar baabanayba meesha soo fadhiya markaa adeer naga hagaajiya kaftanka inaga hagaajiya ogaadeenna waa saas 2020 baa ogaadeen la gumaystaa og free baad soo qorisaa sakriyo waad degtaa meesha waad degtaa kalarka shanaad waad degtaa soo maad garan barsuug ara baad degay barsuug ara ma taqaana barsuug ara baad degay soo maad garan oo araba halkana waxaad kasoo qoreysaa free og baad iska leeda nin waa lambaatay nin waa lambaatay ma garad marka waxaan ku leeyahay niyow meeshan waa lanaga wada qaatay wada kurdi bay nahay meeshan waa wada degnaa dadkan aan la xorayna meesha meesha dadkan aan la xorayno tamar uma hayaane xarsina ku dar sax waaye xarsina waa ku dar wallahi ninkaas waa balaay masuufi buu ahaa waan ku daray walaa xarsin lafteeda ku dar nin baa wuxuu isoo qoray xarsina ku dar waan ku daray waan ku daray xarsina way naga haystaan adugu waxay soomaali ka haystaan oo dhan isku dar anuu ma kala reebi caawa de waa iska horeydhi maogta caawa waa iska waa habeenka dhashay oo caawa oo kale dee waxma kala reebe xarsina ku dar annagaa iska leh innagaa inaga qaad marka kurdi bay minay soma waxa weeye ogaadeen baan imanay marka ogaadeen waxa weeye xorriyadda dadka kala mid yihiin kenya ayaa haysta kenya soomaali kurdish daarood baa loo yaqaanaa buu oo daaroodka meeshan dega waayo marka ogaadeen unbaa de meesha magaraans inala degay war horta bal kenya u kaala kenya meesha kenya la leeyahay horta kenya waa meesha ugu ayaanka daran la weyn
waxaa jooga dad liraa Soomaali suju Soomaali sujuuga macay qaar isaaqa ku jira qaar garxajisa ku jira arab baa ku jira Soomaali sujuuga markaa wallahi markaad Kenya tagto Soomaalinimada horta waa halkii siyaad baree Soomaali xagga kama xigto Soomaalida Kenya degan baa horta ugu ayaan daran Soomaalida Kenya ha ka sugin garab iyo gaashaan toona ha ka sugin Soomaal garab Soomaalida Kenya degan garab iyo gaashaan baa ka sugin Soomaali ma yaqaanaan waxa la Soomaali sujuuba lahada wadad inkaaran weeyaan wadad dhibaataysan Kenyaan ay soo haystaan Muzuri Zana iyo Khabariyaako iyo Kila Kito iyo waxaas ku jira marka dadkaas waa dad baabay iniga daay Kenya iyo xakaadmay way mareexan bay noo yimid dadka qaar baa xilada mareexan gado walba dad dhul ma haystaan magaraan saa dhismayaal ma haystaan niyo mareexan marka laga hadlayo mareexan waxay noo qaabilsan yihiin xagga siyaasadda Soomaali haddii qabiil isku riixayna deydiga sheegi doona daarood reerka ugu siyaasisan xagga siyaasadda marka laga hadlayo laba reer baa la sheegaa anuu runta wax walba ka sheegaa runtanku wax ka sheegaa kaftanku waa kaftan runtuna waa run soo ma daarood marka la soo hadal qaado laba reer baa kugu soo dhacaya siyaasadda laba reer baa madaxaaga siyaasadda marka laba laga siyaasad politics marka laga hadlo laba reer baa soo booday bal soo qor labada reer soo booday anigu maskaxdayda ku jiraan bal aduuna soo qor please write now you have to write the two clans that have a political weight labada reer ee political weight kale ee siyaasadda magaraansa weight kule ee miisaan kule soo qor waad garanaysaanay waa laba reer oo daaroodka laba reer oo qulo ku jiray marka politics laga hadlayo siyaasad marka laga hadlayo fannul idaaratu alhaya marka laga hadlayo laba reer oo qulo ayaa maskaxda ku soo dhacay dagaal hadma dagaal aanu kama sheegin siyaasad baan ka hadlay Fariid gabadhaas soo qortay nalka waxay tiri mareexan waa koob number 1 okay that's good number 2 baan ka rabaa just I'm worrying you number 2 who is number 2 een way siyaasada fasir baa lagu yiri siyaasada waxa la hadaa fannul idaaratu alhaya waa fanka lagu hoggaamiyo xadaarad magaraan saay nolosha siyaasadu wax walba siyaasadu waa hoggaaminta nolosha noloshaada sadu maareysa haddaad noloshaada si fiican maareyso siyaasi fiican baad waa fannul idaaratu alhaya waa fanka lagu maamulo magaraan saay idaarada magaraan saay nolosha waan iga qeexi walaal I already defined it then in academic way waan qeexay what is a politics yeah waan qeexay number 2 xur waa faqash what do you mean faqash I don't understand what you are talking about you are very stupid guy what does mean faqash who is faqash are you faqash terminology so totally it's totally wrong waqaldeen I don't know what so called faqash you are Somali I'm Somali your blood is Somali by origin you are from Somalia I'm from Somalia hada ma ala Somalia ma kay Somaliland miris wa dhulki Somaliyeed soma mid wax soo qoray I'm from Somalia sah dhulki Somaliyeed dalka timid soma Somali wa Somali land oo dhulki soma ya Somaliland ma kan oo dhulki Soomaaliyeed dalkan Puntland oo dhulki udugga waa dhulki udugga soma I'm from Puntland battery oo dhulki udugga ka timid Jubaland dhulki Jubooyinka ka timid waasas maskaxda fura maskaxda fahma waxaad ku hadlayso which is we faqash okay qabiilkii kale maxaa loo sheegay way xaasidnimo waa xaasidnimo halkii ugu dambeysay way faqash minis daarood you are beating around the bush wa english ki barafatada moqti you are beating around the bush qarba chafaysa bal oo jiray moqti rolling stone gathers no mass barafatadan wadankii ku yaala english kooda ma qadarto la wax lagu qoslo waxa aan ka kuul ma faantay waxa weeye
فقش يا قال لك هاد ان دات كلو سيستم على ما كلمه الفقش ان تقف سيستم عشان ما هو هيومن بين فقش كلمه دم فقش اذا اسمين درايفد وحا لا سو درايف كرييي اوريجينالي اريغا فقش ان مغرانس يهودا وحا تقنا فقش وحا يقان قصف كشمبرته يقان فقش افر افك عمريغا افك عمريغا هاد وحا يرا ايغتو فقش وحا لو يقان قصفك شمبرته لو يقان marka faqash kelmadda faqash it's not originally from somali word it's not somali word you got my point somali word ma marka leave it iska dhaaf take it easy way gabar baa soo qortay daa mareexan reerka siyaasadda hoggaamiya waa mareexan waa kow labana waxa la soo qoray waa mj way hal qof baan haya فقش waxaa lagu sheegay subeer awliya warta faqash meel kala lagu soo kalmada iska deyno gabigeedaba ay daaqada ka tuuno we have to draw with a window okay waan gartay waxaa la soo qoray mj ma ku raacdeen waxaa la leeyahay qabiilka labaad soo raaca oo mareexan qabiilka soo raaca waa mj balle ma soo raacne qofka lagu soo qoray qofka hadduu soo qoro macnaheedu waxa weeye that's right that's a right ma dul baahanta soo qoray dul baahanta batay markaa okay waan weeye afar qof baa dul baahanta soo qoray laba qofna ma jirteen bay soo qoreen daarood markaa siyaasadda waxa uu hoggaamiyaa mareexan iyo dul baahanta way daarood in ka soo qaadan karnaa siyaad barre iyo farmaajo dhul bahante dadka aqoon-yahanka ee hogaaminta ku fiican ayaa ka mid ah waxaan soo qaadan karnaa cali khalif galeyd okay cali khalif galeyd ee double magistrate waa double magistrate oo weliba magaraansa soo bartay politicska international relationship magaraansa xidhiidhada caalamiga ayuu soo bartay een odaygan cali khalif gareeli leeyahay ee nin fudud ma way soomaalidu qofka background-kiisa haddii imika biography-ga haddii eegto if you go back the biography of cali khalif galeyd is a double master he is from in harford university wuxuu ka soo baxay jaamacadda harford university wulibana wuxuu ahaa lotki ee uu ku horreeyay dadka aqoonyahankan maanta waxaan dadkan imika aqoonta isbida xataa wuxuu ka horreeyey axmed saacal samatar iyo walaalkii uu ka horreeyey harford university loodkii ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa obama madaxweynihii hore maraykanka wuxuu ka soo baxay harford university waxaanu ka soo diyaariyey shahaadada loo yaqaano llb loga master of llb buu sitay waa shahaada ugu sareysa ee laga diyaariyo sharciga ama qaanuunka laakiin cali khaliif galeyd axmed karaasha deen iyo wax ku soo baxay anigu waxaan ka hadlayaa nin harford kasoo baxay baa ayaan magaraansa in detailis u sheegayaa wallaahi cali khaliif galeyd wuxuu ku jiraa top tenka dadka soomaali ugu aqoonta badan buu ku jiraa cali khaliif galeyd yacnii hadalkiisu siiroo humble u hadlaa he's a humble by the way waa iska humble oo yacni maaha nin brood iska dhigo oo faano yidhaa jaacaddaasan kasoo baxay iyo waxaasanahay maaha laakiin cali khaliif galeyd tuwa bakhle biya anglo merci okay cali khaliif galeyd biographikiisa wuxuu kasoo baxay magaraansaay harford buu kasoo baxay waxaanu soo diyaariyey magaraansaay international relationship buu soo diyaariyey arrimaha siyaasadda xidhiidhada caalamiga ah buu soo diyaariyey in diplomacy and international relationship and diplomacy buu soo diyaariyey shahaadada wuxuu ka sitaa markaa double mastery buu sitaa adigu waana harford haddaad maqasho qofkaas harford buu kasoo baxay harford ma galo qofku waa inuu keenaa itixaankiisu qofka waa inuu a star noqdaa saa a star baa fahmaysaa qofka harford galaa maaha qof sahlan maaha
جامعه هارفورد قفكا كسو بخا قف سهلن ما اي جريدز كا لغا بخانا ما هم جرانس هاي 3.4 يو حما بي اتش دي هولدر اوكي اي جامعه دا وخا لغا سو بخا قفكو 3.8 هادو كينو واو دحاي باي تخانكاس اددي ادنا ايا كا اقون بدن والله horta adna aadanyo in ingiriiskeed wax ku baratay in iyadu waa Cambridge University in marka jaacadaas maamada iyo de horta baliyaan isku xuqin moogti wardee arabo maxalli arabo de dulbahantayda ka wadhaale maxalli odayga daal khaliif galay inaan xoog yara yara maano oo galada de inaan de wuxuu yeelay adna waan imanay adna aadan waa qof aqoon yahayna Cambridge University ka soo baxday marka iyada bal gaar baan ugu hadli doonaa al khaliif baan ka sharxay mida wax soo qoraya ididay maamuliyoon anaga amus ididay way anaga amus way maamuliyoon oo salaamayna marka odayaan Cali Khaliif galay la leeyahay hambalka ah ee Muuse iska hoos jooga ee kulba xaflad ka hadlaya ee kulba looga yeeray xaflad yar waa qoonyaan ee Jamaal Cali Xuseen baa isugu Harfar ku soo baxay sax waa run ee Jamaal Cali Xuseen uu ku soo baxay ninka libinti salaama qariyo in Jamaal Cali Xuseen na Harvard University uu ka soo baxay laakiin soo wuxuu diyaariyay magaran saayay accounting buu ahaa accounting buu ka soo bartay in banking system ka ayuu magaran saayay maajirkiisu ahaa Citibank na Tanzania marbu magaran saayay ka boardka ku jiray oo haystay isagu marka anyway odagan Cali Khaliif galayday kulba xafladaha uu yeelaysan leedin afartan bax baa jira xaflad bilaaya aroosanaysa waxaan lagu yeeraya ma aha nin culus weyn marka Mareykan la joogo waa nin culus oo jaacad caalami ah ka soo baxay waliba wallaati ka horreeyay Obama ka horba markuu Obama shalay tuha markii Cali Khaliif galay Harvard ka baxay Obama wuxuu muhay hadda qodob kan ma fahant marka odag yar Cali Khaliif la leeyahay iska hambalka ah ee miskiinka yaan ku dhumanay baa ku leeyahay yaan ku dhumanay halkaa waa nin adag baa meesha ku jira qoyahan weyn wa PhD holder okay PhD candidate ma hawa PhD caadi weyn PhD candidate waxa la qofka rabaa inuu PhD noqdo anyway Cali Khaliif galay waan sheegay now laba iyo lixdan kibaad ka shaqaleysa goor muu ka dhameeyay jaacada war Harvard laba iyo lixdan kibaad uu koray iyo Cali Khaliif galay laba iyo lixdan kibaad uu koray mees siraayo isagu waa la dhawaa jaacada la dhawaa siraayo marka anyway horta professorada aqoonyahanada Soomaalida adna aadan uu ku jirtaa adna uu ku jirtaa siraayo isagu la dhambu kab soo baxay ninki uu aqoonta badnaa wuxuu professor Xuseen Tansaaniya oo nin garaac jisa ahaa oo nicda gala ahaa uu ka horreeyay maxa wuxuu ka horreeyay magaran saayay طبعا صرخه كسو بحي هاي انفستي وني طبعا صري واحد شيء صح ولاد ارد ماشي عيارتي ما كديسان شاش عيارتي كداي طبعا صر كما هلينا قويان نكو هلينا حسين تنسانية وحا امانيا ان لبدا ما سمتر مخو احمد اسماعيل سمتر عوري بروفيسور تنسانية ان رير تنسانيو ها نغر حجو ها غلا وانكي ولدكي كوريو ماركا وحونا كسو بحي اسو دوري ما كوي لحن كي ملاس ما لا لحن كي ملاس لكن كان عاد هارفورد دميبوها إن ولي بدينين تنساني يحكو صوب برتي وات كرانسا ولو قد ينجيش كوكو هاد ليا أو مقرانسا يي دي وحي يرد النصيب برتي بوها مركا إن حسين تنسانية مركي وكبح يي ملاس سيالي كوتو كي ملاسي وكوري أوباما هبل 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 وكوري عن سعيس مطر لفتيسة aya sheegay inuu magaraas Tansaaniya ee magaraas ahaa aqoonyahan weyn oo magaraas jaacada ku soo dhaweeyay oo ahaa alumni ee magaraas jaacada ragii ugu horeeyay ee jaacada ka baxay oo kamid ahaa markaas ee jaamacadaas dad badan baa ka soo baxay ragan dambe sheegaysana waa Jamaal Cali Xuseen malaa wax ka baxaan filaya sagaal iyo suu sheegay ee Jamaal Cali Xuseen habeen baan arkay qoraal soo qoray wuxuu yiri waxaan ka baxay 1900
horsa ninkan jamaal cali xuseen waxa 1909 iyo 98 uu tagay mareykan oo maxadkii simad buu ku soo baxay markii dambana saas uu meesha ku tagay markaas ku soo wada duubo aan halka ku joojiyay waxa weeyaadba niyow waxaan rabaa hal qodob baan rabaa inaan barnaamijka soo gudbiyo dadkan aad soo qoreysaan adar inantana maxay ka soo cesaa inanta xiligan soo cesaa maxay yara meelay la yaqaan wadagista horta ragga ugu qaanta badan leh aqoon yahaniinta ugu badan waxa weeye waa garxajis anigu jaacadda Harvard kama soo bixin Cambridge-na kama soo bixin aqoon yahan baan laakiin ahay waxaan ka soo baxay jaacadda magaraasa Hargeysa ka soo baxay marka waxaan baan u dhigmaa magaraasay haddana waxaan u dhigmi karaa oo dees iska qaban karaa oo dood la geli karaa nimanka Harvard ka soo baxay anigu biyo ka banmay anigu mawlidi biyo ka banmay muuse biyo wallahi waxa uu qosay wariyane waxa weeye mid aan xuso qoraya muuse biyo ka war ah nim muuse biyo war muuse biyo waa lagu akhriyay muuse biyo misaac ciyaarta ka daayay muuse biyo calayna hawey waxa ku soo gogoynaya muuse biix horta wallahi runta marka laga hadlayo horta muuse biixii goortu wax bartay idii sheegay jaamacadda Hargeysa ana waxa ku arki jiray muuse biixii buusita marka muuse biixii qiimeyn buu horta jaamacadda Hargeysa waxay sameysaa dadka siyaasiinta ma aragtay anuu sultay kan la dhigay jaamacad marka musabbixiyo kala de dugsi sare mu soo maray musabbix dugsiga dhexe musabbix uu kasoo booday miyu dhacay mise uu kasoo booday lama garanayo dugsiga sare mu dhigan jaacada degree na ma sito waa saddex shay sama marka muuso qorana ma hadde muuso qoro sama waxa jira marka rag waaweyn oo siyaasiina oo magaraansahay Soomaaliana oo jaacada Hargeysa qiimeyn ku gala dadku ila garanayaan macnaheedu waxa weeye adiga Cabdiraxmaan Tilwaayo kala Tilwaaba kamid ah sharcigu dhameystay jaacad Hargeysa sharcigu ka dhameystay marka ninka maadaama uu siyaasi yahay oo nin odayanaya de muuse marka annagu dhalinyaro ahayn jaacad caadi baan daw tagaynaayo magaraansahay de sida caadiga ah ee iskuulka sare aanu tagaynaa aanu tagaynaa laakiin nin odayo meelahaas jooga de galaas kimi kula soo fariisto midaw ku soo qoray cirro da cirro ruushku ku soo baxay markii hore Soomaa cirro doktor cirro isagu dee jaamacad ruushka soo dhameeyay Soomaa cirro uu dhigan jiray the conflict resolution ee horta mid aad ii sheegay jaamacad Hargeysa post graduate nimanka siyaasiinta dhan baa dhigan jiray marka ragga qaarna ablaabliin baa lagu geeyay meesho shaadana maysidan waxbaana maysidan oo dee magaraas ina kaayin oo kala adeen meesha iska soo galaya oo dugsi dhexe muu soo dhigan astaghfirullah dugsi dhexe ma hoos muu soo dhigtay walaalada dugsi sare horta muu dhigan dee dugsi sare muu dhigan jaamacad muu dhigan marka ina kaayin oo kale waxa la keenayaa post graduate marka imtixaankii waxa la leeyahay waa loo qiimeynayaa imtixaan ma galeen caadi ma galeen oo si caadi loo imtixaan maayo haddii kale ma baasayde si caadi loo istixmaam maayo marka cirayo iyo faisal iyo waxba soo bartay iyagu markii hore demina wuxuu ahaa maxadkii simad uu ka baxay ruushku jaacad loo geeyay isagii cirabada ruushka ka soo baxeen marka jaacad caadi ka soo baxeen laakiin waxaan ka hadlayaa de ina kaahin iyo muuse biixi iyo Cabdiraxmaan Tilwaayo iyo darag badan oo maca garxad ku jiro iyaga laftoodan waxba baran ba ku jirtay marka jaamacadda waa la qoraa qofkaas marka qiimeyn walla qiimeyn jiray qiimeyn baa lagu qaataa qofka lama oranayo hebel kan wuxuu ka soo baxay laakiin waa la qiimeynayaa marka muuse conflict resolution ka loo diray imtixaanadii ma garan karno de muxuu keenay waxa lama garan karo laakiin uu dhameeyay mar maqlay jaamacada qaybta conflict resolution ka Xasan Ciise jaamac niyo xamuulay waatiib carabi baan filayay isagu xagga luqadda carabigu aad u yaqaan Xasan Ciise Jaamac waa nin wadaada marka
حسن عيسى جامع جامعته كما أرق حسن عيسى جامع ونن قوم ولي هاي وحن مقران سأل لكن جامعته هرقيسي مو ديقن شرين سو مقران جامعته هرقيسي داد كان لقول لي موسى كبحي موسى دي اتحان عالي مو قلين اتحان الله قم قادم والله لقى قادم من كلا لا سلطيكو والله هنا بينك شيئين وان دارتو مرة دان دارتو سلطيكو ني تحانا ذا لوج لوها تحانا ذا لوج كذي هرت ميدا ذي شيء كذا عادر قسمك الله قال ليه أنا وحلي قان عادر كقلن كذي واحد شرتي ضد شركة ضد تلي سوم كشقية يذهب شير كشقية أو ضد شقيستا وكان عادر نلاقي كذي رويه هبين كني لاقي كذي بعشرة ضد كاس مر كدوس سرنا كما يبحن كما يبحن مثل هالسنة كم يبحن إيه بريمري كم يبحن إنترميدي كم يبحن سكندري كم يبحن كان عندنا كم يبحن هذانا كان عدو خولاد دكانه صوت خولاد دكانه يحوي بيمين بالغو قاتو حليلي ورجو وين يسكت داية مقع كان عدو مركب ولا سكت سين يوم شهيد اتحان عادي وقلي أنا مشود إما كموسى موسى ده اتحان عادي مو فرصة إما كادين سلام أنا إما كادين سلام موسى اتحان كقالو عياد ده موسى موسى إما كادين سلام اتحان كقالو إيه مقرن سايح دولي بيتحان multiple choice يترو عن فلوس أما بس إيش اللي قري إيش هدي له هذا هدي له موسى كاري قربل ريبوت ريبوت رايتين كم يقارن موسى موسى بربوس رايتين مقري كرو معنى يعني مورن كرو أرجيسه وحيو بعنت رام رام كن تسقو بحياة مقرن سايح feasibility study مثلا كرو موسى feasibility study مثلا كرو هذا نوح يقول إيش هذا ولا إسكسي مركا أنا وش هذا وحنا مالين ليه ما قرأ صحن شرفه ذاك الوين ما فهمت هذه تحان لقى غضو ضعيا لكن وحنا شرفه ذاك له موسى قرنا ما هاد دوا بقولن بيتيرنا عاصف فكان يوم موسى نقد ده ينقولين إن يوم موسى ماش ده موسى ده إذا كان يوم وقت نكرتهم حيقو كنتر نيو نكرتهم موسى حيقو كنتر فالقدم ده كهلي وحنا كهلي وعلي خليف قال لي هارفورد بنك هلي وتذكر معاني وتذكر ودد لي كني والله انا روحا كبحي ريست انا روحا كبحيا وحن كبحيا دد كنيو او خبران اني هي كين مغعيدو هي سو قورين حدا الى تقانا وحن كسو غبغوينيا اي غبداس ينن كاس وخي بري كسو كوردا daktar ka imkal geeyay oo bitaal meer si baa lagu maqayay ninkaas gabadhiisu gubtay xiniya ka gubtay wixii ka soo kordhay horta briban halkan ka soo doontaan waxaan ku soo koobaya xisbiyadi wala furay baa leeyahay xisbiyadi aya la furaya ee ummada Soomaaliyeed iska dhigaysay intan cidii ay xuseysa xisbiyadi wala furay baa leeyahay waa okay waa wanaagsan markaan iyo horta garxaj laba xisbiye leeyahay أربنا يجو حسب يقولي ما لها لكن كل ده خسور بيجونا كيني أنا واقو مركز أرتع إلا الدورنا يا هذا هو حنقول نسا مقرن ساي إن إلا الدور تلا وياي أنا أصوم أحمد بنت أحمد أدم الله كوسلامة أرتع هذا إلا الدور تلا وياي مركز كوينا جرحش qaar badanow habeenada cirro ku kacsan bararkay garxaj badanow waxa halkaysa meela kale xisbi baan furanayna mid ay horti sheegay ninkan faysal leeyahay iyo ninkan cirro leeyahay labadan nini dadku qaar waxay moodayaan laba nooc jacsan bay moodayaan horta labadan oday cirro iyo faysal siyaasadda in badan bay ku soo jireen waana labadan nini ay fahmi kara xiddada uu Muuse dhigayo والله ما أنت هدي تضبطن بعركة واحد تضبطن بعحوم رق رياقسين هبل كه هلا كانوا نندل يرى قربا حقولين نندل يرى حسب أفرتو أذرو سياسة دني شرنا شروي بلاد موسى لبضن إنه وخارجينه يسويه وخارجينه يحويه فرتيش قدام بيوجي لبضن إنه لبضن إنه كذا جي هدي ماشاء الله كسارة لبضن تضبطن بعحولين أعد هلا بابيو ودنا هلا بابيو هدي كتجان ماش موسى واسو انت ربوي اما عدا قالوا اما كوين هبل يونس ميلها اي عدا قال ميلها كسو قري عرا ميشا نيو لبدا ني ولا نعي بي سو قريان قار ما لي عني
إحنا ماشى هدوقة تقو وهي وحابت كين تيبا وحات كين تيبا دكتور قبوس قبوس وني وذاد ما فهمت قبوس أنا وحكسو بلاوي عند سكراتش وحكسو بلاوي مران كموسى قبوس وحكسو بلاوي عند سكراتش موسى نتاسك فايدي سنة نكن تو جات بتيس لابدن مبيقان لابدن هدي لو دايو سبب تولي حسبيان وفريا هدوي مخرك لاي مادان اما دوري مادو اما قبوسي مادو اما نكلابا مادو اما اسبعد بوباي مادو اما ميت كلاي مادو حوي هذا الوحي اذا كدن اذا كمجرت موسى لابدن نجيد بكو حران وكا حسبيا دا كفران ايا حسبيا دا موسى رقو كفران ايا والابدن بركا لابدن نوي فهمين ادر نجيستا دقيست كوين يرى رمي لها كعائلة نعرى وحوي واجل عسي فايسل واكد دري أراد منك سلام يعني قرد سيشار قريب نامج حوي دقيست أما هوري يونس نقو أما عدا قلم نقو أما قرحاتس نقو موسى در لبضن ن... كادي بكا كينين كادي صمد قرر لبضن نسكي قصلي ما ها قصر دبلوماسية دا واحد كامي دا ماشا اللي اسمه فيري فيري ماشا بيال أد منك يقادين در قرد حوي نبدي نير بان شيغيا اي مكران ساعدا قلي اي ميلان كلي نيو رقنا ويش العسين هلا نقبدلو قاربان مغليا رقنا نيرابا يقارلين هبل يهبل هلا نقوليو موسى موضا هيا مركا عيال كان ميشات كينيش وضياش هو ويناي سياسة اللي يغاني بدا كوعن رئيستي بدارها لهاي روشكا كصوبة حي هيا نكي موسى اي مكران ساعي لكذا كقراع اي انما يرى مركا ذي مكا كينتو موسى مو ضاهي يا مركا والله بالله طلع هنا نوداهي إلهي وبل نول بما تكين تدق رحجسة أنا نروح نتعس وش يقول أرتهم توارن أنا نروح بعدي شيء بحوي عشان إنك أضعو مقرن ساق رحجسة هبلو نسكت له متر مقرات بعربان سوق قدم خير كهبلو نسلا عرها لقى قادنا ولا قبوس ولا دور ولا وحكله دور هذا رأي غريس وحكي لي شيء مرة. دور he's moving like water. He's moving like water. سيد بيهو صوص على بانكور دور. والرجل لما فهمي عرّ وانه وحش كعلي عرّ فراك قاعد هذا عرّ فراك قاعد. ما قرأت. حس ببعض لسان وضان إلى لحظه حس بجو بجت بوليه هاي دقالو ليه هاي وحس بالنمبر في عنك يعني. ما قرأت هذا on the scratch ما كسب لعبين نايو قربان مغلي عليه. هبل هاللود ديبو برخه هاللود ديبو هبلايه هاللود ديبو والله بالله تلاهي صدق خصنا صدق أنا كان موسى عادو هيني مش مقرات موسى أنا يرى الله مكيني كرابة وحريه يا بقي بجودة مع خضر كن أف حجية جودة وحريه خضر صوم وحرين بقى حجية جودة إما كده ترى خضر إنه هاللود ديبو ولا در ماشان أضياشان هاللود دا يا در أضياشان ماشان هاللود دايو لأن يراه نو كيني قف كلاس يا صدق إما كمقران ساي موسى أي أي يعني يفهمين بو فتش ذا أنا لسعن إن لك هنا ماشي معه ماشي رجل ماشي هلو داي رجل ماشي شوقة هلو داي هو وصل ده ما يروح يقول ريان هبل الله كيانه خضر الله كيانه برخض الله كيانه هبل كره الله كيانه الله ما عاشه الله كيانه ورح شوضة نيو شوضة شوضة قتلا ورق قتلا ده ما هو عرق قبنا وايبه نكل قبنا يا بكرتي ما هو فيصل قبنا وايبه نكل قبنا أضي عشان هو يسقانا موصني ومسافر تي سيقانا فين كيو صلهم فيها فين كيو صلهم مركب مركب عيالي مخل لا نير الله كيانو هم موسى قصة مني وقصة ليه دي شو الله ما داروا تري والله ما داروا تري مخل بدن ما داروا ما تري خروجي بلا يا كذا عشان دي لكن لا نير مركب ترى ده حسبي دي هبلي هبل اللودي أنا ما هي يعني إنه لا نير الله يوحنا قبنا كرا لا نير داس إما كلا بدن نير شكتين ببرخد إيوه يا خذر يو قويان ورقة قويان نوين وين أكاديمي كوي سأكاديمي يو هلا وسأقول له يو هلا ورقة وحقبان كره لكن ماشان وحقبا شيء أكاديمي وما بحنا وما بحنا ماشان والميل أبيه دوستي وحبوا بحنا تحي ننهر كجلي فرد مقرنس هنقول ما حكرا العينك حرب دجال بالوجرة بورتيس كالعيارة ماها سياسة ماها كلو بورتيس ماها سياسة قوم به سياسة حضارة ما سياسة الإنجليز كمان شغلة جامعة عياريو، واحد كشة كيني سواء إنه كنت كسك،
وين واقع واق سياسة تيجي سامش الله يمنع سا الموسى كلور تيجي سا وين واقع كوس سياسة تيجي based on context according to the context context وين لقى لكن تاسك ترى هذا نيا ودم هذا خرم مرة إنجليز قاسن يسدان يتشبان يو فرنسا أتكورنتو here is not France فماشوا فرنسا ما is not Britain Britain ما برغسيت كيف توقعت إنجليزكو ساسو كوبا حدا إن أكاديمي وي بعد شيء ماشان إن أكاديمي وي لما ربو ماشان أسكري بيا شو أسكري أنا رجعي إب مقرس الله جوجي لا بل الدوري هو ده كسر لا بل الحرام ما فهمت لما ربو إن أكاديمي كوي يو إن سو في عام 11 حلا مرة مو سو حام ربو ده بركة الله بدن يوم حن أمسين هاي مو سوي كات كان يعني ويكتور يعني ماش لكن هدي ده بقران ساي بحسب بلا فرو والله إذا هذا نيو دنيرة إن دونا إن دنيرة وحترس حلي قد دنيرة ده اللي متشوكته متشون حلي قد دنيرة ده اللي متشوكه وايو سياسة العيارية معها سياسة قبلي ويان وقبيلة ده ومقران صفولح بالعيارية ماشون معها قوم الله بحنا قوم بالله بحنا you have to put aside أقوم تلقين سكدي لقى هالكن يرد يقول مارك الشقي سكو شقي وين ده كنت جسقو قاتا يواقع واحد كتير أيو نكر نينو عيال لوجين كرا يا نين عيال الدنيا ونين دبنا سيد كده دل يا الدنيا ونما على الدجا لما ينوف حفيري فرم على أبهنا لكن دبنا سيد يو حرقوا صحراء نكو حرقوا حراء وين فرق كرتا أي قط بكان هالكاسن كهذا يا مقرنس وحوي حسب قرة الله سميستوا أوكي وأنا أقول هاي هل حسب الله سميستوا أنا أقول هاي لكن هبل يهب له سياسة ده يبدون كسوة شريبين مش كسارينا إن وحين كنا عاشي عمر إيو علي كلين كنا إنا لما أسكت أقدر بتقطع تيجي صورة قبيل بمه قبيل بمه هو حكاه لي لكن مستر إيجس يا مستر واي بل كنا يا وحش عنا مه مستر إيجس يا مستر واي إما كي بلابي يعني شخص إما كي بلابي يعني حسب دي سدي هلك هكوا قبضين تي ويركي إما كم موسى إيو iyo magaraas faysal iyo cirro iyo isku daalan way si qaanan farta xirow iyo qaanan si wanaagsan bay qaanan way furan oo kun qos leh deeso imanay oran ya aan halkaas ka magaraas kaga dhuftay soomaa inaan halkaas kaga dhufanayna what's going on of course loo socda siyaasada meesha ka socota intaas waxa ku soo gaweynaya aan la sheegaya war dadkan xisbiyada gaamuray ee meesha ku soo jiray arinta siyaasada ha loo daayo hadii maca cid ha dowlad doorani ha la doorto وحو صب إني قد داية وحو صب إني قد داية نما وضي وتعصون تعص نروح للدنيا ويا موسى وماشي كتير ما يد موسى شو جا حسب يجي سنو شو جا كل مي وشو جا وعي هدي كل مي وصان نقطة وداني نواين صان نقطة that's all for example كل واساس عندنا صان نقطة هدي حسب الجوشيني نواك لكن واحد كارل ياون هرت واحد هو كونستيوشن حسب يد هو كونستيوشن ما فهمت ما هو حفظ ما marka constitution jiray marka tarawan duduminaya oo mid cusub baan imka bilaabaya oo charbaans ka isku qaadaya oo mid kale hadana eegay waxaan tijaabinay waa waxa uu tijaab tijaabana loo baahnaa dar tijaab uma baahnaa wax shaqeynaya loo baahan satisfaction in loo baahan waxaan tijaabinaa bal mid kale aan ku tijaabino nin dhalin yar ama nin siyaasi iyo cusub baad leedahay kale aan saaxad gelin de goormu yibsimaya marka goormu yibsimaya how long do it takes intee qaadanaysa inuu yibsamadi oo suuqa horta magaciisa in la barto ee magaraasa wuxuu ka xanaaqay iyo wuxuu magaraasa iyo raganimadiisa la barto goor meeqaas it takes a time it takes more years be qaadanaysa waa laga faa'iideysanay marka hadii ragga imka meesha jooga rag ku dhaamaan uma garanayn oo siyaasada faansan xarigu soo xiray faansan la gaamuriday muuse ba ku horeeyay siyaasada ka horeeyay muuse waa shalayte muuse wuxuu rabaa dad cusub rabaa marka fahmay dadkan cusub isaga soo ciyaarsiinaya hebel hayra tartamo waranay hebel ba soo baxay hebel ba soo baxay way en waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka ku soo afmeeraya en arintaas xisbiyada la furayo muuse haday ka dhabtahay haduu kaftamayba en waxa weeye haduu muuse de isagu aaminsan yahay in de xisbiyada in la furay sax tahay xisbiyada horta waxa lagu tala galay waxa la yiri دستور واحد قرآن طبعاً كيس النواين مرة الفرق حسبية ده حلي قل فري واحد كارسن لبصنه لبذا كوني يلا بيلا تنك أيكوا بيجانت
waye xisbiyada hadiiba hadii la ilaahdo marka laga soo reesiyo xisbiyada la furayo ya qabanaya xisbiyada horta waxa qabanaya commissionka la doortay ma qabanayaan xisbiyo waxa la gudida diwaan gelinta gudida la ilaahdo sidii gudidu ka madaxda ahaa in ciyaale nikelon jiray dhintay ilaa uu xariste gudida diwaan gelinta gudida la ilaahdo jirta gudidaas waxa soo diwaan gelinaysa xisbiyada horta waxa la oranayaa dhamaan saddexda xisbiye jiraaba urbeen isu bedelayaan magacii xisbiga laga guurayaa marka 13 kala urun baa lagu soo daray 16 bay noqdeen for example oo kale tusaale ahaan si tusaale ugu faahfaahsan marka guddi baa la magacaabaya guddida diiwaangelinta guddida diiwaangelinta marka la magacaabo waxay soo diiwaangelinayaan ururadii oo xisbiyadii urur noqday saddexdii xisbiga oo urur noqday iyo ururadii kale cusba waxa la qabanayaa codsigii baa la magaransaayay iyo xisbi walba loogadiisii iyo magaransaayay slogankiisii wixiisii baa la qabanayaa iyo arrimihiisii baa la qabanayaa marka xisbigiisa la sameeyo uu tartamayaa saaxad u galaya saaxadda markuu galo saddex xisbi baa soo haraya saddex xisbi markay soo haraan saddex xisbi waxay magaransaayay isla they sit together way fariisanayaan waxay oranayaan guddi doorashooyin aan qabsan aan sameyno markaas baa waxa la sameynayaa guddida doorashooyinka qaranka markaas inag national electoral commission baa la sameynayaa national electoral commission markaas la sameynayaa marka national electoral commission la sameynayaa waa marka guddida diiwaangelintu ay soo saarto saddexda xisbi ee soo baxay ilaa markaas shaqadii commissionku markay saddexda xisbi soo baxaan ayuunbay commission iyagu sameysanayaa isla ogoliyin saddexdood sidiina ay xubnaha u kala qaadanayaan marka haddiiba imika la yidhaahdo 10 sano horta 10 sano loogu talagalay meesha 10 sano 10 sano weeyaan 10 sano 2 sano haray marka iyada lafteeda waa sharci darre in la dhaa 2 sano imika la soo qadimo iyadoo commissionka la isku haysto oo la leeyahay commissionkani doorasho ma qaban karaan kuy diiwaangelintan waa la isku qabsanayaa marka waxaan horta waa in waxaan lagu kala baxaa commissionka horta waa la isla gartaa laa commissionkaas bal si kumeel gaar ah u sii joogaan hadhow hadii la doono marka saddex xisbi xisbiyadan hadday soo noqdaan commissionkaas oo noqonaya hadii xisbiya kale soo baxaan commission cusub bay doornay that's all meesha la isku haysta qodobka magaransaayay argumentku waa intaasba that's all aad ba mahadsantiin intaasan kusoo gubeynay caawa ba mahadsantiin bye bye.